ما شاء الله أدي أدبن وما هذا مقنا هاي سمعان فرسميان قاند وسهن تي في نو سارين في زي دوكسية أهلا وسهلا ولا على هاي مانتا وحد بسم الله الرحمن الرحيم وحد لس ودويسان لبا ولا على أدي أد وقالي وقيمية شرف بدن أيان هل كان مانتا مرتي إيقوة أو كالعا سميرا جامع أو حاسكي سادو قران سان ولا الكيني دولي هيني محاكولا جيسي جيني قران فواد يوسف علي in maxankula oridiisa iyo walaashay daqa ciisa dhuhur ayo iyaduna maxankula magac miskeenkii heeno aad wada garanaysan aad iyo aad ayaan jecelahay aniga ku hadlayo magacayga gaarka jeer Ismaaciil Axmed iyo magaca bahda sahan tv iyo magaca umada reer Jabuuti iyo umada Soomaaliyeed marka si joogan dal iyo dibadba la daawaneen dhageysanaya inaad ila soo dhaweeyaan barnaamijka sahan tv labada walaala oo maanta martay igu ah oo ku qabili barnaamijka sahan tv oo maxankula la aan siyaasadda iyo halkii arimo marayaan iyo halganka dumarka iyo waxyaalo badan xaaladii walaalkii Fuad Yuusuf Cali iyo inuu ka wareeso doono insha Allah biidnila ahlan wasaana walaalahay soo dhawaadaan in leeyahay in baad sahal tv ku soo dhawaada inkastoo narkayo deeqay inaad adigu igu jirtay laakiin walaalo Samir qadku ka guucay xadkaas oo deen wada garana Jabuuti cudurdaarkeegi marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dib inoogu soo noqon doonto مرحبا بكم اهلا وسهلا دقيقه ايسو دو برنامج كسان تي في كوسو دو دتكاغي او كوتشال او اد كو يقانا او مانتا فرصت اد ويرتين ان هلكو سو فريستيد او ورسيغا انيغا شرف يكرامي ايتا اديغلا سو قيب غشي مخان كولا بهد سهان تي في ن شرف بي اوتahay مخان كولا هدا مركا ان شاء الله ادي اد ما كو كوسو دو ني دقيقه برنامج كسان تي في هل دوركا هلغينكا ايو هورمركا ريد جيبوتي رغي دمربا مكل ريبنو marka oo saameenay gees walba taabsanay oo baraarujin ah oo dhimirka la soo celiya ah walaaltinimada la soo celiya ah oo xumaanta oo laga reebo dadka
wixiinu faa'iido ummaddeenna u faa'iideyn karnaba inaan u gudbino ayaynu halkaa u fadhina oo waajibkeenna ah oo ina saaran oo diyaarna aanu nahay inu heeginna habeenyo maalinu taagannahay adigana waqtigaagaada hurtay aanu waqtigaygaanu huray walaasha samira waqtigeedii hurtay dadkaa wada soo jeedoo dhan reer jibuuti damiirkaa danimo galay ee damqaday ee waddankoogu damqaday ee doonaya in iyagoo si maskaxiyeysan oo diiniyeysan oo cilmiyeysan oo walaaltinimiyeysan oo haddana damiirka ku jiro in laga hadlo oo dadkeena aan fariimo u gudbino ayaan aad iyo aad inagu soo dhaweynaya aniyo walaashay samiraba waan jeclahay ina khadka dib inagu soo noqon doonto ahlan wasahlan deeqa ciise duhur بسم الله الرحمن الرحيم واد ما هتسنت هاي زينب أديجا إيو بحضة إن سهن تي في لمان واد واد ما هتسنت هين إن شرف بقيت هاي إن أنا عاو هل كان ندين لك شوقو ندين كلا سوا قيب قالوا يا دمان إنت إن الدعوان إسا ولا الله إن إن الدعوان يوردنا ولا دمان تدوم ولا سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا دين لي دمان تي ولا أنا سود وين عليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن شاء الله يلا هكذا ما هديو kaabaal mariyo intaan maxaan ku dhahdaa abde maxaan ku dhahdaa halkanaad noo soo fariisatay oo waqtigaaga sharaftiiyo qiimaha leh aan la siinaysid insha allah biidnillah in walaasheen saad u arkay sidaad ugu waadi la socotaa samira khadkaynagulma jirto way naga yara baxday marka waxaan u malaynay kolley waatan dib uu soo noqotay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu samira taama walaashaydii may maqlasaa calaykum assalaam walaal calaykum assalaam waan ku maqlaya calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu الحمد لله ولا على هرب عيوان سمية ترك مقعاي واشي أريدي ولا لكن اللي بالله نحنا إن أريدي ستة والله جوا ذكرني هذانا إيك كلا بعض الصوماليات سانتي في كفرن إيك قرن إن ونوجد به مرك أهلا وسهلا بعض سانتي في ولا الكسر دو أنا قام مقعاي كوه اللي جار كاي مقع سانتي في ما أهلا وسهلا بقول لنا ولا شيء دي سمر جامع إن شاء الله بإذن الله أدبان غفر حسنا وقت جاينا نسيسي وبرنامج كعوا نجلس وقاعد قشيت dad badan baa baraha bulshada ka yaqaana oo facebookaaga waqti walba dee gabar dulmiyeysan oo xaajigeedii la dulmiyo xaqii oo oregeyga doonaysa oo soo jeedo geesiyada inaad tahay waa lagu wada garanaya laakiin inta kale reer jibuuti aan helay amba baraha facebookaaga ku xidhneen soomaaliyeed ee meel kasta joogtayna maqlasayaan doonaya inaan u sharaxo ciddaa tahay insha allah biidnillah in bal in yarna waxaan farsamayada inamada farsamaya yaqaanada waxaan ka dalbanayaa in in yar inagoo barnaamijka gudageli doono horta inagu furaan in xaaladii sawirkii fu-aad markii inuu sawirkii ugu horeeyay fu-aad ee baryaha bulshada soo galay oo isagoo meeshuu ku jira ka waramaya iyo baraarujintii reer jabuuti usoo tebiyey ayaan biidnillah inamada farsamayn yaqaanada ka dalbanaya inay noo saaraan xasuusinasa inoo noqoto dadka bahan sahan tv ku cusubna xasuusinuu noqoto dadka kale soomaaliyeedna xasuusinuu noqoto insha allah biidnillah حاسس انه نمبر كسوغيا Gracias.
isagoo meesha ku jira aad wada aragteen waad yuusuf cali been maratay xaqi muqayi ya marka insha allah waana rutiisa insha allah beentu way dhamaataa raad maleedheer walaa wax kooban walaa waa la koobi karaa waana la goyn karaa laakiin xaqu ma qarsoomo xaqu wuu muuqdaa ilaahay raxmaan kuna dee beenta iyo baadilkii xaqana ismuu barbar dhigin aad iyo aad baan maasha allah aad baan unugu faraxsanahay aad baan unugu mahad celinayaa farsamayaqaanada heesta inoo saaray xasuusinna inoo ah baraarujinna inoo ah oo inuu tusasa xaaladda walaalkeen ku jiro isagoo xaaladda ku jira haddana damiirkiisu inuu joogu jiro oo maxaa ku dhahda ina dareensiiye oo ina baraarujiye oo yidhi dee anigu saan dulmiga u diiday inaguna dulmiga u diido oo kaca oo naftiina u halgamo oo xaqiina doonta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay samira jaamac oo khadka kusoo noqotay ayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyada walaashay deeqa ciise duur aan bahda sahan tv kusoo dhaweynayaa aad iyo aad samira may maqlasaa walaal iyadoo aynu ognahay samira iyo deeqaba inay jabuuti joogaan oo aynu ognahay khadka internetku jabuuti soo yahay walaalihiin waanu cudurdaaranaa madna maqlasaa walaal may maqlasaa nabadiinaba deeqiyo samira intaan barnaamijka ku sii gudageli anigu waan ku maqlayaa hunay waan ku maqlayaa anigu bal samiirana inuu hadaago bal waan eegeyna insha allah bidmillahi kariim okay insha allah waana arkayaa farsamo ciladeed internet baa jirta xagga samiira insha allah goortayna soo gaadho banu barnaamijka maxaan ku dhahdaa aynu ku farxi doonaa ina inala soo gasho marka maadaama samiira oo ah saan u sheegay oridi faad yuusuf cali halgamaageeni geesigeeni xina oridiisi iyadoo ah ayaa maxaan ku dhahdaa jeclaa inaan su-aasha iyada ku bilaabo barnaamijka ku furo ay nooga waranto fuad yuusuf cali waa kuma laakiin maadaama farsamadii ayna ka cilad farsamada ee timiday internetku ka yaro xun yahay samiira bal si yaroo kooban inagu waa noga warano deeqay fuad yuusuf cali waa kuma ummadda soomaaliyeed ummadda reer jabuuti qofna maanta kama qarsoono fuad yuusuf cali ciddee tahay ummadda soomaaliyeedna dad badan ayaan maasha allah ugu mahadnaqanaa oo reer soomaaliya oo reer somalilan ah oo qofkii damiir la de oo soomaali magaca soomaali sheegta uu ka hadlay efrintiisu gaadhay oo culimmadii ka hadashay oo wariyaashi ka hadleen khayr badan baan leenahay allahayna siiya intaad walaalkay xasuusateen oo soomaalinimada inii damqatay oo xaqdarada aad sheegteen aad baan uga mahad celinaynaa markaa si yaroo kooban haddaan kusoo koobno deeqay inwaatasamira soo noqotay anigu waxaan ka jeclahay anmaqlaaaamira walaal ma nagu soo noqotay malay maqlaa waa ku maqlanaa adigu madna maqlansaa waniga arkay walaashay resoga dhibtaaba naga haysataa horta dhammaanti waan isalaamaya adiga deeqa ciise zeyneb daadiyaasha barnaamijka ka go-ay haddana waxa maaha filaay ma jirto insha allah kolba sidii loo jabaa loo dhutiyaabay soomaalidu tiri waan ku sii siqanaa barnaamijkeen waan sii soconanaa haddaan si yaroo kooban usoo koobo fuad yuusuf cali waxaweyaan labaale waxaweyaan duuliye baan ujeedaa reer jabuutiya waxaweyaan ina reer jabuutiya oo dhallinyara oo dhibaato sheegtay oo maxaan ku dhahdaa la cadaadiyey oo tacadiid lagu sameeyey oo maxaan ku dhahaa dadkii ka sarreeyey loo uu sheegay uu bandhigay uuri waa dhibaatadan baa haysatay halayga daayo intii loo naxariisan lahaa dhibaatadii laga yareyn lahaa ayaa haddana deelaaska dhibaatadii lagu sii badiyey markaa qofka bini aadanku damiir buu leeyahay asxaabliciyaal weeyaan marka xitaa mushaharkiisa halku banka uga soo dhacay layidhi kuyuga soo galsa dadka kale caadiga ah halkaa daaqad soo joogso halkaa sii qof tuugsanayo oo kale halkaa ka qaada mushaharkiisii wax walba daado waxad walba qofka ilaa la gaarsiinayo ilaa intuu maaragtay soomaalidu waxay tiraahdaa dheriga maxaa ka keena in karka waa kuleelka ilaa dee la gaarsiina qofku ilaa intuu qarxayo heer buu gaaday fuad uu adkeysan kari waayey uu maxaan ku dhahdaa uu baxay
ويتوبيا قال ويتوبيا مغنغليه ونفتيسي وغيه وريركيسي ايماجين قف هويه يا ريري فاميلي يا عرور تدوب عيالي يا هويدي يا ريركوغي يا اوريديس انتي با حدانا كدقاقاي او نفتيسي لا بحثدي او هلكا تري او هلكا كسو حدلي او يري مخاكرا وردبتا با هيسته او ري جبوتي بس ان مخاكرا دا وخا سان تيرسني وخا بان ديده وخا با وخا انغنا اي غار ما حدباتوينكا عام كأه إلا وذا قرانا يا ماتي ريوش بوتي هاي سأو كوار رماي ووري آنغي إني منغتي دي ماان آنغو ماان بحيني إني غان إني بحي ودرمي آنغي هاي سأو ودرمي أسكر يوردان هاي سأ ودرمي قفول بو ريوش بوتي هاي سأ مركا وحن دوني إناد آنغي غو إن وحقادتان ودامير كينو سأو نغضو وآد وحديدي كرتان آنغو ساو حديدي إناد وديدي كرتان saasi sugumar ku yiri warkiisina soo gaaray waxa haddana dawladdu waxay sameysay inay ka daba tagto inankii ay soo qaado ee marmarsiyo diyaarad buu la baxsaday waxaan jirin loo alufu de wadiga arkay winiga arkay jeelka la galiyay jeel ma aha subxaan kaliif in lagu soo xiray subxaanaka ya cadiim meesha ku tukanay winiga arkay seeheed winiga arkay jiibta ka muqatay naftiisa winiga arkay ila alaanka nafwaad halkii uu ku jiraa ila alaanka fwaad cadaaladda muhiimad ila alaanka fwaad dhaqtar hagaagsan ma haysto ila alaanka fwaad ما هيست لاير يو وحي سي حق إلهي وسي عم بده سورك وسي شرعي قبل آلك وسي وإلا لك الله قم مرن إلا لك محكمة المكينين مكا آدي آد وسائر هدا كسو كوبي لها أرتفواد سميرا نغصا نقطة خطة سميرا هدا دي مقل السيد ولا على أد هدي كرتيد وات كسو برنامج كوات سوقي لي كرتا إن محاك رادا محاد كبيرين إنتا أن ددوينها أن لقعي بصدي فؤال أنو تيساء وان كو مقلا ولا شيء زين ابي اني غورت ماي مقشين وان كو مقلا دي قاي ما مقلا سميرة ما شاء الله سيدي انت كو مقلا قصع انت ادو فرصه هيستي ادو نو هادل ها فرصه هيستي هادل وان كو زين ابي وادي يوسف دبتي وكا عراي ودلك وكا عراي تا ولا ودوغي هي نين بايلودا او اتدبي عياله له او مشاركي لغا خداي او بايلود نمد حقيقي وايي oo maxay haday walaashay ay dibaatooyin xoog u fara badan loo geysanayay oo sida askarta guard qabal oodanayay oo xuquuqdu lahaa oo dhan waayay fuad markii xuquuqdu lahaa uu waayay ayay ku kaliftay inuu dalka ka dhex cararo sidii wax walan buu noo cararay hadii uu fuad dalka naftiisi kala cararay weynigi arkayay in Ethiopia laga daba tagay Ethiopia in laga soo qaatay hadii aad isaba laga soo qaatay halkii maantii lagu ritay ay wali ku jiraa fuad hadii uu ku jiraa walaashay cid maxay haday cadaalad xaq u weeqtay ma jirto dastuur xaq oo dalka yaala ma jirto dee waa maxbuus ka ayaga uu xiran dhinacna aan wali arrinkiisi loo saarin weeyaan xaalka fuad marka waxa weeyaan de meesha haday dowlad jirto qofka bilaadmiga marka maxkamadaha la keeno wuxuun baa loo helaa de amba dambuun baa la helaa amba dambuun baa lagu waayayo waa la fasaxaa fuad marka labada arin mid baba ma jirto fuad wuxuu noqday qof yar meel iskaga xidheen oo iskaga haystaan fuad abta dib u ciyaalay inuu yahay la in waxan ku mustaqbal yar reer ay sugayaan waxaas oo dhan dawladdu hawl u taala ma qofka bilaadmigan adduunka waxa ugu daran marka lagu qabsado waa hadashay qofku halli kara cadaaladda taalo sheegi kara in maasha cadaaladda rajirto sheegi kara inankaasi wax kale dib u geystay ma jirto walaashay waad hadashay oo qura ayaa lagu haysta marka waxa weyn xukuumadeenu cadaaladdarradeeda dhisaasa marka wallahi allah weyn ku furxinka waxaan waydiisanayna inuu ilaahay dhisana si dhaanta ayaan raxmaanka waydiisanayna walaashay ilaagsa wax cadaaladan wali hayna ma jirto garsoor xaq oo haynaana ma jirto aad iyo aad saar sheegtay weeyaan cadaaladda ilaahay baa laga helaa waa run oo tii rabbaanigu way taalaa meesheedii sameeray laakiin haddana tii dastuurigunu way taalaa tii waddanka u taala way taalaa qofka bini'aadamkuna saad u sheegtay xaq buu u leeyahay inuu shucuurtiisa cabiro xaq buu u leeyahay inuu wax diidi karo waxna dooni karo inkastoo isagoo askari ahaa laakiin haddana dariiqeygii buu maray saad u sheegtay dadkii ugu shaqeynayay buu farintii u tabiyey laakiin dee waxba yahay lagama soo qaadin maxaa ku dhacdaa markii la keenayna saad u sheegtay dee cadaalad lamay horgeyninoo ilaa alaanka waadiga adigoo ka markhaati kacaya inaan weli waxba cadaalad la horkeenin
ساسي تاي أريتو وحقتك ولا لي نوجو شتى ولا شيء دقة عيسى ظهوري يدنا أو قبل ما شاء الله يلا وده قرنا يدنا أو كفيت عسكر يعني ركرا يا إن دقة عيسى صح ما هكلم ديدسو قاعد ريبوبليكان كفيت عسكر ليني قنا وانو ملاني الصوماليكا كفيت عسكر جبوتي كتير جرتين ما شاء الله أو مرك أرتي ولا كير فؤاد يوسف علي وحي لو جيستي in maxaqurada iyo si loo dhaqmayay iyo halkii mu halkii oo xaq u leheen oo muteesanin la galiyay ka dhididay ka damqatay direeskii camerad live intee soo shugsatay direeskii sidii wadankay u sidii tri direeskani karaamadiisa markii la soo celiyo ayaan anagu ku soo noqonay direeskii noo dhigtay deeqa markaa interreg Djibouti way garanaysaa laakiin dadka kale Soomaaliyeed deeqa Ciise Duhur garanayeen bal inta introduction ugu soo yar koobi laha annu u sheegaya oo bandhigaya daqa ciise duhur waatuma daqa ahlan wasaana walaalo barnaamijkaaduna ku soo dhawaa kulay mar labaad iyo mar saddexaad arinta fuad maxaa daqa ay ku biirin leheed aborto hor dhaca intaan kugu soo koobay san dadka ku tuso aan ku waxaad ku biirin leheed daqa ciise duhur waatuma iyo mowqifki fuad iska taagtay intaba bismillaahir rahmaanir rahiim horta in waad mahadsantahay Zainab aad baad u mahadsantahay in Fuad nawa warkiisa in dadku way ka dharagsiin aad bay uga dharagsiin hino warkiisa way hayaan in anaguna mar walba waxaan u doodnaa sidii in loo soo deyn lahaa in anagu ismaliin cadaalad ma doonayna justice ma doonayna anagu libere weeyaan anaga warkaygu cad yahay iska sii daaya faraha ka qaada weeyaan ninkaas maxaa la yiraahdaa in dulmiga in diiday in naftiisa la qararay naftiisa la baxsaday marka in anagu Fuad waa wuxuu yahay qoob uu yahay runtii iyo umada reer Djibouti oo dhanba waa qof in dibaatooyinka ay ku jiraan umada reer Djibouti in ragga reer Djibouti in isagu uu kamid ahaa uu diiday wuxuu sidan ma hadid ma qaadi karno waa dhalinta in maxaa la yiraahdaa in fikirka wanaagsan ee garanaysa in halka laga gudbi karo oo nolol fiican la sameysan karo oo inta maxaa la yiraahdaa laga tago halka maanta aan joogno wadankeenu loo rari karo amba loo guuri karo nolol noloshan ka qurux badan marka waa nin haliyeeya waa nin geesiya waa nin u xiran qaranka Djibouti u xiran iyo in fikirkiisa ku xiran weeyaan marka nin laga hadhayna ma aha waana la daba soconaya arintiisana mar walba joog iyo maxal waan isla joognaa waan ka hadli doonaana in maxal era mar walba waxaan ku celcelinaa in la iska soo daayo oo faraha laga qaado sida ugu dhaqsaha badan oo loo soo daayaan in mar walba ku celcelinaa walaashayay in waan iska sii wadan kartaa barnaamijka adiye aad masha Allah walaalo in aad fikradaad qabtid waa fikrad reer Djibouti dhan qabaan in Fuad Yusuf Cali la soo daayo laakiin soo deynta ka hor deeqay miyaan ahayn in horta cadaalad la horkeeno ilaa cadaalad waa qofkii marka qofka la soo xiro ee la yiraahdo qofkaasi dambiga uu geystay waa in maxkamad la horkeeno awalan maxkamadii aan dambiga ku xaqiijisa ee tir cadeynteedii keenta ama la yiraahdo dambiga qofka waa lagu waayay oo qofkaasi waa xor laakiin wali alaan ka saani wognahay Fuad Yusuf Cali maxkamad lama horkeenin markaas seenu u inagu adiga iyo aniga iyo shacabka umada reer Djibouti u halgamay sax xuquuq doonka in waa in walaashay in waxa dambi uu geystay ma ba jirta dambi uu geystay ma jirto in maxaa la dhaxay xaqiisi buu doonayay waa inuu xaqiisa helaa gardarana waa lagu haystaa kaadkina waa lagu haystaa ina la iska soo daayana waxay weeyaan oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo markastana waan u sheegnaayo waan ku celcelinaana in la soo daayo weeyaan waay waxa soo cadaadisa waxa soo xaq darro ah oo wixii oo dhan u cadeyn ma hayo ayaa lagu ayuu haystaayo in oo mawdu ikriya ayaa isaga u yaala marka waxa weeyaan waa miidho waxa la yiraahdo meeshana way jirtaa dad dambiye caadi ah sameystay oo sameeyay oo maxaa la yiraahdaa waxba loodan marka hadii ay tahay de cadaalada Djibouti de waxay dadkii reer Djibouti u noqotay aayo ayaan yiraahdaanu aayo ay u noqotay waliba aayo xun bay u noqotay oo waxay noqotay to in qofkii loo baahan yahay lagu adeegsan karo in qofkii in aan loo sineyn oo maxaa la yiraahdaa qofkii kalena sidii ala sidoo u doono u yeeli karo taasi waan ka soo horjeednaa anagu iska sii daaya faraha ka qaada baan leenahay markastaba waan ugu celcelinaynaa hadii ay dawlad jirto anagu dawladu ma aqoonsanin buuxa meesha joogjooga maasha Allah adi aad in waxa weeyaan deeqay walaalo saad u sheegtay waa run
oo waxa qofka de kulli awoodi dad wadad dadba awood sheeganaayo dadka kale awoodoodi ku cadaadinaya oo xaqoogi ka dulminaya oo xaqoogi siinay qofka bil aadanka iyo qofka wad qofka muwaadinkuna wuxuu leeyahay xaq uu leeyahay dastuurka uu sameeyay xaqaasi in la siiyo marka muhiimadu waxa weeyaan in no matter what waxa doonaan iyagu ha soo dhigtaan dosiigooga laakiin waxa weeyaan ummada waxa kala saarta eeg dadka waxa kala saara amba xeer islaamiya amba xeer dowladeed baa dadka kala saara marka salaabada qof markay isqabtaan amba maxkamad baa la isla tagayaa amba dhaqankeena Soomaaliyeed baa geed kala hoos fariisanaya amba shariicada islaamka la isla tagayaa marka saddexdiiba haddii dowladdu diiday say marka Fuad Yusuf Cali xaqiisi la doonaya in loo soo celiyo deeqay samirana way soo noqotay waaniga arkay khadka igu jirta samirana malaha su'aasha aan weydiin karaa samira ila alaanka dacwadii in arinti Fuad waa la wada ogyahay wali alaankan maxkamad maalintii horena weynigii ka hadlay hooyaad soo gasheen in la keeno la celiyay wali alaankan xaakimkiisii ma la kulmo ma u doodo ma yiri ninkani dilishaabu haystaa maxaad inaguna haysataan oo miiska ma la soo dhigay dowladdu dowladdan haysata de Fuad ay ku dhegan case u sameysatay waa case aan jirin bay sameysano taa la wada ogyahay waa kaa adkii weyaan tooduye laakiin ala aqal wax ma la keenin miiska ma keenin ee dadka ku qanciyaan may maqla saasa maxkamada miya codkaaga soo gogay walaasha codka saanu maqlay maxkamada maxay heday way keenan waxa weeyaan walaashe maxkamada marka la keeno waxaan ku wax la sheegayo oo la sheeganaya ma jirto marka maxkamada la keeno walaashay waa la iska celinayaan jooga unbaa loo wareysanayaa ee ka isku day saa la weydiiyada maxkamad la keenay marka wax cadaalad ku saabsan oo kale la furaa maba jirtaba maxkamada dhan maanta la keeno arrimaha noocaasa laga wareysta inta ciyaar arrimaha noocaas ma laga wareystaa ee wax kaloo maxkamadda su'aal kale laga furaa oo la weydiiyaa ma jirto marka waxaad samira waxaad noo xaqiijinaysaa maanta in Fuad arrintiisu ee cagagan tahay ee meel ku xidhan tahay ee awoodna lagu haysto in xaqiisina dee iyadoo in isku ogna xaqiisii in iyagu dulmiyeen markii horeba oo shaqadiisii lagu dulmiyeey oo maxaa ku raadaa naftiisii lagu dulmiyeey oo reerkiisii lagu dulmiyeey haddana maalintii maxkamadda Kenyan bal isku madayeen bal in maxkamad u sheeg ee sameeyaan oo xaakimkii keenaan oo isagana lawyerkiisii loo yeedho dacwadiisii la dhageysto wuxuu cadeyn isaguna la eekaysado oo arintii la soo gooyay way jiidan masamiya dacwadiisu oo maalin walba dibba u dhageyaan oo dibba u celinayaan waxa weeyaan huna Zeynabay dee meesha marka cadaalad taalo horta xaq la raadiya xaq la doondoona meesha meesha marka cadaalad taala walaashay dacwad la furaa oo la sameeyaa oo qofka xeerkiisa loo helaa amba lagu waayaa amba lagu helaa marka meeshan cadaalad wax la yidhaahdaa horta maba taallaba cadaaladu ber horey ka faralaabatay cadaalad
ما جرتو مركا ما دامو اينا ماشي عداله جيرين قفك بلا ادميغا اي دولماني حقا هلا مركا ماشي عداله طال عداله ما جرتو عداله ماشي جرتا ولا شيء ما جرتو فديا وامر هم بدوش كسوغان يا قال افتيغ وحبا ما حيان وحا على وحي هيان ما جرتو امر كا اسماعيل عمر يا اسلاندي سخادري وضي اس سودق وحرب ميو كغي كرا وروح دمر وحا دلكن كتليسا روح دمر دلكن كتليسا حكمتا مركا دل روح دمر كتليسا حكمتو عداله ما هلي كرا عداله ما جرتي كدغنتي مركا دستور ما جرو وايا دي اني قام انت لي يقول وحكمك كل برارك يقول دين عي وحكي هالي انا ما نتشبايا مركا وحوايا الروح دو مراد دل كان اسقح وكنتا ما ملكي رقل هابا ما جرى ماش ان اد ورتو ارن وارن محاكرة هذا على الحمالة واي انقو دي تلاذا مدحوين انو ديبني اساقا كتاب كتاما عاد عانتا ساري اساقا امدني دورتي أريد سوينا مشا سوتشوك ستبا ما أريد حلقوغا قرقيدا مركي وقدن بيسد مينان عمينان على مسارنين أريد مدحوينها مركي إذو مشا بإنا تمادبا ميهن لكي وان نصيب دارا دي وطا مروال بعرب كيغو مروال بعرب كاللوغو هايان لغو دفوني تاسينا ووحدة وما دي ريجبو توردني وموقاتا أو درانتي لكن إلهي هورتيس إساقا حسابتي لغو تغيا وما دونا ما أنت حدي حسابي تمادو إساقا أنغو حيسانا واي إساقا ودك أودارتي isaga magaca u saaran isaga adduunka haysta oo maxkamadaha adduunka madaxweynayaasha la geeyay adduunka madaxweynayaasha lama geeyo marka marnaba isaga Ismaaciil Cumar oo madaxweyni wadanka ah kama qaado saxilkiisa kama qaadiso oo maxkamad bu hadii maanta maxkamad ay timaado dawlad cadaalad ay timaado qofka ugu horeeya maxkamada la keenaya waa isaga taas waa nasiib daro in takale labaad waxa weeyaan deeqay maxad arinta ku biirin leedahay waxa cadaaladda Djibouti ka jirta anigu waan ogahay cadaaladda Djibouti ka jirta oo waxaan ahaa macallimada biiriga cadaaladda soo taabsatay ee maxkamadda la geeyay ee xaqdarada lagu eriyay marka oo taan waan ogahay xaqiiqo duutiga gama tiri shakiga gama jiro laakiin de waxa maanta muuqato umada isla umada Soomaaliyeed iyo umada nadaawana soo dhan waxaan doonayna inaan la ogaato أنا ولا وقت السنة دوت بعوض دكتي كسام قانة ولا وقت كسنة دوت كبعدي ده إنا أنا ودك كين وحبي إس بدرين وحكسي دعمه يعني حتى بلا أنا كحق حقوق ذا حق إنه المعلومات كحق إن حق بلا أنا كرسينا يا حق ما لو كسم جس تما كلا جا إجو نرفي ريد جبوتي إنا وحكسي دعيان مين وحتى يلا إنا أنا كسي بيرين محل أذو نضيقاي عد حق عدالة إيه دباتوين كي كسام برا إيه وحاسو دن إيه ركوبن محل نوجا شرحي كرتاب بسم الله الرحمن الرحيم هو نهارتا ان وارونتا ويالان حرارك ويالان ومحال راه دا وحال ديدا يا ان الابليكيا لا ديدا يا وحال لو ديدا يا ان الابليكيا انا ان وا تلسك ميشا هيا او اسقو فرغلين كو هيا ايا لو ديدا يا او عربكات كسو دفتو وحا تري جيد بان لهين باتري ماركا ان جيد كينا دي محال ارادا ان عمر حديد دادو اجري لكن وحانو شاقا ان جيد كاين لسو علين دونو او وكسور جينا وحي داقانا اي سويا لين ان لقويو ان اناقانا ورابين دوننا اناقانا ديبو سو علين دوننا جيد كي باور كي ولهانا ديبو سو علين دوننا ان محال ارادا او ديدن او كود دقن داقان كيغا onan ogolayn inaan mar wal marka maxaa la yiraahdaa in la in lagaga taxaluso in xeer in xeerar kula weeyaan waa sida aan ku sheegayo in waa la heli karaa cadaaladna illa ay maxaa la yiraahdaa in systemka in meesha yaala ee noqday aniga kaliya un in wax jacket isagu leeg un ka tashayeen cadaaladda in marka la iska kaxeeyo insha Allah in waa dadka oo dhana waxay noqon doontaa mid ay sinaana ee maxaa la yiraahdaa ee loogu cadaalad falo oo nin walba wixii uu xaq u leeyahay ee uu helo insha Allah waana tan rajaynayno waana tan u sare joogno waana tan u halgamayno inaan helno ay umada reer Djibouti oo dhan cadaalad ay hesho waa ka walaashay adigaana ku soo celiyay hadalka waasi fiican waa ta umada reer Djibouti waa in cadaalad hesho waana xaq beena u leedahay ilaahayna uu xaq u siiyay dastuurkuna xaq u siiyay in cadaalad la helo
وصادو شايفتين وحول بنا واقبقا واسكر دمانا يان تاسنا إنغا إنغو حيران تهي إن إنغو دولميغا عان دينو ودميركي نسان نقضو دنمدا نسان نقطو وقفك ولالكا دماتيسان لو وضا دمقادو وصاسي أحبين يومانين لوغا حدلو ولسقرب تاغو سيدياقا آد سميسو كلا آد بان كوغو مهاد عدينيا ساد ولالكا إيا إنتا كلا حيران بادسكو قرب تاكتي إنغو هالكا كشيغينا إنا نوفاد يوسف عليو قرات حنين ina kala la xiran askari uu jira aan weeytaan uga hay Yusuf Maxamed Cali Gabasa oo isagana wali alaankan la horkeenin maxkamad la horkeenin wali alaankan xaqiisi isagana la siin oo saa u dulmisan oo iyagana isagana waalidiyada reer ka dhasho aabo oo inay ina yar leh oo isagana xaqiisi aan inaguna u doonno saafwaad Yusuf Cali aan u doonno iyo inta kale reer Jibuuti dulman oo dhan ayaan u soo jeedsanay anagu reer Jibuuti hadaan nahay ma kala lihi qabiil iyo qolo waan isku duubanahay laakiin waxaan u taaganahay maanta ina taliska ismaaciil umar aan idhaahno ina fiisinaab khalas kifaaya waa in inagu filan waa no soo joogtay laakiin maanta wixii aan ka doonayna rajibuuti ahaan waa ka weynay marka xaqayaga anagu anaga maanta u soo jeedsanayno doon doonina taasi waa taasan ku dari laha in adam ku soo noqdo samir walaalo illa ma imika maxaad arinta fuad aad nagaga biiri kartaa maxaa lawyerkiisi ma loo ogolaaday iniga ma leeni ogolaaday doorjeed baad ka hadashay samira in cuntada lagu diiday inaad aad u geysid doorjeed baad ka hadashay cadaadidka aad martid aad iyo aad baan kaaga qiroonay mar walba bana facebook markaad soo dhigtay videogaaga marka imikahan xaaladii fuad maxaad sayro kooban aad noogu sheegi kartaa oo isbedelay maraja ma muuqataa mise raja ma jirto samira ay balaadan kugu soo celiya hadalka walaal ونورتا السلام عليكم وحويان ولا شيء محي هذا هي ولي الان وح رجو ما جرتو وح ان كدي سي كاستوانو حضرنا استوانو عبرنا سي كاست عدالد وانو رادني ولي وح رجون والله حينون ما انت كورن زينبي رجدا بان قبنا ما جرتو حتى قفك بلاد ميغا هدي الحكومه حكمك وادنا واترستا او واد كو سميرتا marka waxa weeyaan walaashay ay wallahi bay ka tahay weli wax rajoon hayna ma jirto marka waxa arinkiisas anigu waxaan kaan albaabada la doonay in loo dho oo maxay hada arinka fuwaad uu juuqda beelo oo marka hadhow sidii la doonay la yeelo marka inta aan anagu wali habeen iyo dharaar aan hadlayno ayuu arinka fuwaad ku sare taagan yahay ee marka arinka fuwaad inuu sare taagnaado marma doonay inuu arinka fuwaad baabaal la jecel yahay oo marka sidii la doonay la yeelo marka waxa weeyaan walaashay hadii maxkamad xaq hoggaaminaysa ay meesha jirto fuwaadi makawlaade qadaadii wuxuu u xiray marka qofka bilaadmiga ay maxbuuska ay ku xiran xaqiisa waa inuu heshiis qofkan aduu ku sugaya adaa gacantaada ku haysta awoodi odi bay ku hanba maanta iyo hadeen awood ku haysan amba meel ay ino qadan de waxan ku xeerkiisa waa lehel laha waa laga soo bixi laha kisa qofka muwaadinkaad adigu haysatid adiga ku xir inaad xaqiisa u heshid weeyaan markaan leeyahay meeshan mala odayba kama taliyo waayo aabaha dalku hoggaamiya habeen iyo dharaagayaga iyo haga uu maqlayaa haddii uu habeen iyo dharaar hadalkayaga maqlayo dee qofku hadduu qof taliya yahay isagu dee jawaab tuxun iyo tusan mid un buu sheegaa ma garatay oo qofka bilaadmigiina dee aad ku qanacdaayoo tidhaahdaa madaxweynihii dalku jawaabtaa buu kugu soo jawaabay marka anagu mid xun iyo mid santoona dee kama hayno mid xun iyo mid santoona kama hayno marka waxayaan dalka iyo dadkuba horta way dulman yihiin fuaad keligii ma dulmana dalkan iyo dadkan waxay joogtaaba xoog yihiin marka anaga oo markasta dadkan dulmanayaasha iyo dhibta dalka naga haysata ka hadlayna oo cadaalad iyo garsoor xaqana markasta rabna u hagan anagu haddii aan helayno cadaalad dhaba amba garsoor xaqa walaashayay anagu aad baan u jeclaan lahay oo waayo dadka dhibanayaasha maanta dhibtu haysata waa anaga waxa weeyaan alxamdulilah fuwaadna waad arkaysaa shicibka reer Jibuuti dal iyo dibadba soomaali iyo muslim iyo gaal cid kastaba maanta in fuwaad niyadda qof kastina uu jecel yahay fuwaadu xorriyaddiisa hela laakiin
كيس آبها لها الله يا ميد ما بجيران كلا يعني فواد إن شاء الله صادو شرتي إنتو فواد هل كان كتير قف كي دمير لإنو كهذا ويان وحنا فواد وحنا لنا إنت إنو نولي سنة أرنتيسة هدان إنو فواد أرنتيسة دبلنا أبا قبيل كدقنا أبا أكدقنا أرن قيس أرهر فواد يسميري عروتي سنكو كوبان أبا أكدقنا وحكالة أسكبت أنكو كوبان أدد كي كلا سيبيل كأهايو داني فراك قادان فواد أرنتيسو ما مجلس أو باباسا وسيد تلسكن دونيو إن إلا بفؤاد بلدوني لكن أنا قحن لنا هاي لما تيجي فؤاد يوسف علي معنا هاي لما تيجي يوسف محمد علي قبص معنا هاي لما تيجي قف كيرج جبوتي عدو دونا هالنقطة مش دونا هكسو جيدو قبيل كدونا هذا كمل إن محاكل هذا إن قومي دونا هكسو جيدو عفر صومالي عرب السودان إثيوبيا أنا قرر جبوتي معنا قبيل سكوما قد قلنا لنا هاي بركات لما تيجي أنا قو قف كيرج جبوتي قف كولالكي إنه قدام قضا وضمير كأويشو وهالذكره هدو هل ذكرن أنت هل ذكرتا أمريكا تيجوا وحكوا برا روجيني أنا زين إسماعيل أحمد ها أبها سان سيبي كهلايا إن فؤاد يوسف علي إنك واحد ذكر يوردن وإن ولالكيني وإن الظلمان والظلمان حقي سير لقى قاتي وولي أنا كحقوق دي سلسين إن الله حضله ده قائم حكولات أرين تاسين أن إسكتوا منا ولا تلمدينا وبنو كذا بحكي كرنا تلسكا إن موتنا إن إننا قدرت تجبوتينا هاي أن إسكتوا منا أمارك وادارك دقائق ما هن واحد حصعد غيزوجا إن في النطقة إن أمضي لسكهور كينيو قبيل قبيل لسكهور كينيو تحسنا أن أنا بقولك وسقالي سقاشم بوسقالي سقاشم بقولك وبقول بان أرانيا وترسك كقدم بيوس إنو كل ججمين لها سن إنو جيسك وسو جيسن لهن إنت إسق كهور جيسن لهن بركاتي جم حكولت هاي إن أرين تاسي دقائق هذا أرين تا ير يرو بارونتيزا أن ويرو فرا إنت سميرة إنك ما قنت هاي بسم الله الرحمن الرحيم ان ولال واسدا اد شيكتي امده ريج بوتين ولي غود بو waxay haayeen dad isku duuban dad walaal ah dad isjecel bay haayeen en waxa jirtade kulli en taliska ayaa isagu ku shaqeystay in umada kala googoyo oo kala en kala saarsaro oo chilib chilib bila oo kitfo oo cid oo kala saaro een taasina waan ka soo horjeedno anagu raali kama nihin waayo umada reer Jibuuti waa mid umada reer Jibuuti waa isku dib weeyaan dhibaatadu cidna gooni uma haysto mid kastaba maxaa la yiraahdaa dhibaatada uu walaalkii haysto in haysta ayay haysataa marka isagu wuxuu dan moodaa inuu maalin reer intuu ku jajabiyo ay reeraha kalena daawadaan oo yiraahdaan alla maanta reer Hebel bay suratay taasi way jirtaa oo la yiraahdo maantana reerkan buu ku jajabiyay oo ki maalinta lagu jajabiyay oo yiraahdo warshalayba kuumay soo gurbani yaa bal adiguna calool xuma halkii ka qaado waa waxyaabaha aan diidanahay in umadeena la dhexgeeno waa waxyaabaha aan ka sar joognay ka halgameyno inay umadeena taasi ku dhacdo iyagoo umadeenu aad iyo aad u dhibaateysan iyagoo umadeenu biyo la'aan hayso iyadoo umadeenu kooran la'aan hayso ay wax waliba noloshoodan ay ku qaali tahay heede hadii halka shay kaliya uu ilaahay noo dhaliyay inaan deereer kala ahano ilaahay ba umadiisa ku sharaxay oo qurux kaga dhigay hadii fool xumo leenooga dhigo oo laga dhigo wax lagu leenagu kala jajabsado inagu intaas oo dhibaatooyin kamidaysan ya waa de arin runtii loo baahan yahay in mar walba laga dhiranaado mar walba laga taxadiro mar walba laga soo jeedo mar walba inta deen ilaahay maad aragtay in aad aqoonta siiyay iyo maxaa la yiraahdaa garashada fog u siiyay in ay mar walba dadkooga walaalahooga ay maxaa la yiraahdaa ay uga wacdiyaan in ka dhiri in maxaa la yiraahdaa ugu uga tusaaleeyaan in ay mar walba kala dadaalaan inay maxaa la yiraahdaa in arintaasi ay lagu dhicin waayo dhibaatooyinka ina haysta hal meel bay naga haysataa taliska inaga haysataa run aha cadaato bahasho ma jirto in maxaa la yiraahdaa in wax in dad oo iyagu dhexdooda haysta laakiin dadkii uurkii ayaa in mid kastaba uu guntaya markuu la yiraahdo reer Hebel baa lagu jajabiyay maanta ay kuway kala daawadaan ee maalinta kala la reer Hebel baa lagu jiraa la reer Hebel bay suudan tahay la yiraahdo
waa waxa uu doonayo inuu ugu seeto dheereysto runtii uu meeshana ku sii joogo. Marka ummadda reer Jabuuti weligeedba iyada dad isjecelahayd, maxaa la yidhaahdaa dad isku wareego oo jaar oo wax walba kala qaata ahaa oo isnolol ogaa oo isxaal ogaa oo isgun ogaa. Marka mar walba anagu waxaan leenahay waxyaabahaas iyo qabyaaladaas iyo qudhunka lagu soo tuurayo anagu kuwii kasoo horjeeda ee ka sara jooga ayaannahay anagu walaashayeena Zeynabe. Waxay xasuusisay programka markaan qornay ayay gabadhi ii soo tuurtay in famiga Fuad waa reer qabiilkiisa inta sheegtay, waa reerkaasi adama reerkaabaatee maadaama maanta barnaamijkaaga aad ka hadlisay. Marka waxay ku tusasaa dadkeeni halkay taagan yihiin bay ku tusasaa, laakiin inagu waxaan doonaynaa inaan dadkooga maskaxdooda kobcino, inaan dadkooga dadkeena aan idhaahno war waxani ilaahay baa qabiilkay naga dhigay saad sheegtay, ilaahay qabiil buu inaga dhigo inagu sameeyey, laakiin maxaa laynagu sameeyey litacarafu, inaad isku kala barataan. Qabiilka Fuaadi waa sax, dee ilaahay baa ka dhigay qabiilka inuu noqdo, laakiin dee kama dhigno qabiilkaasi waa qabiil dhibaatadaasi qabiilkaa bay u gaartahay. Eeg maanta Fuaad bay saameysay, Yuusuf Maxamed Cali Kabase saameysay, in habliinkii kale munashanaanay saameysay, waa runtaa Zeynabe. Adiga hadalka ku haystee waxa cajiiba, waxa la yidhi si aad isku garataan sida dhaxalka, maad aragtay niba ninkii u dhaxlay waad aragtay la ogaado. Marka horta inaga reer Jabuuti maxaa laynaga dhaxlaya? Guri yaroo dunaba ma haysano, ya waxa laynaga dhaxlo oonu maad aragtay arrintan ay noqoto arrin maad aragtay kulli quluubteena lagu kala jeedina oo inaanu iskugu damqan weyaan iyagu hadafkii kaleyin. Laakiin maanta waxa layga dhaxlayaa waa maxadi su-aal aad isweydiiso weyaan. Maanta ummadda reer Jabuuti kiray ku wada jiraan, reerihii ay hooyadood ku dhashay bay ku wada dhaldhaleen, sidaabaa laysku wada dul saarsaaran yahay. Ya marka waxa loo baahan yahay in maxaa la yidhaahdaa rajo iyo nolol qurux badan la samaysto, oo tani laga guuraa loo baahan yahay, oo dadku waa wada walaale sidii laysku jeclaan jiray, la isku jeclaado siday waalidiinteeni ay isku jeclaayeen, la isku jeclaado ayaa loo baahan yahay. Oo adduunka waxa wada nool dad aan isku diin ahayn, oon isku af ahayn, oo maxaa la yidhaahdaa aanahayn waxyaabo badan ku kala duwan ayaa wada noolada, hal sheebay ku midoobaan. Halkaashay waa maxay dantooday ku midoobaan iyo aragtidooday ku midoobaan oo intaasoo qowmiyadood ay ku nool yihiin, ma garatay? Marka waxa loo baahan yahay inaan inagu noqono dad dantooda ka fikiraya oo hore u socda, oo maxaa la yidhaahdaa iskuna damqada, waayo maadaama uu Ilaahay naga wada dhigay dad muslima, dad aan afkoogu kala dheerayn oo Soomaaliga iyo Carabiga waxba uma dhexeeyaan, cafarigu kadaalig. Marka insha allah biidnillaahi kariim Ilaahay xumaanta ay aasaasayaan Ilaahay ha inaga qabto, anaguna sidaasaan uga boorinaynaa dadkeenna unu sare joogaynaa, dadkeennuna ha fahmaan maanta ha isku damqadaan. Maanta anigu haddaan tukaan galo xabada baastada 150 baa layga siinaya, hadday gabadh carabiyad gasho tukaankaas xabada baastada 150 baa laga siinaya, hadday gabadh canfari gasho xabada baastada 150, wixii la dallaco ay inagu biiraabo inagu inagu wada biiraya. Hadaan inaada maanta ina Soomaalidana iga rida ma noqonaysa dee? Marka onaali mem problem isku problem baan nahay, yaan inta yare dee Ilaahay baa inoo doortay oo walaale inaga dhigay oo halkan inagu wada beeray. Ya marka ma doorashadu Ilaahay noo doortay ayaan diidnaa? No, ma noqonaysa dee? Walaalkay ma diidi karaya dee? Ya oo ma odhan karay waa reer Hebel waanbay taasu igaga duwan yahay, maxaa la yidhaahday uma hadlayo uma soo baxayo? No, may waxa aan ka midaysannahay oo dhan ayaa ka badan. Marka hawl badan baa runtii ummadda reer Jabuuti u taala, waxa u taala inay dalkooga dhistaan baa u taala, waxyaabaha lagala dagaalamayo oo ugu horeysa waxa weeyaan dal jacaylka ayaa si aad loola dagaalamaa. Oo marka la rabo in dadka wadankooga la necbeysiiyo waxa la sameeyaa wixii taariikha ayaa la buriyaa oo lagama sheekeeyo, lama jeclayna taariikhda laga sheekeeyo. Marka haddii dhalinyarta iskoolada loogu dhigayo oo maxaa la yidhaahdaa dadkii usoo in wadankan loo soo halgamay, inay wadankan dad usoo dhinteen, inay naftooda usoo hureen, inuu yahay wadan qaaliya, inuu yahay wadan isaga loogu talagalay inuu ku noolaado. Marka ilmihii uu jeclaanayaa wadankiisi, asuntuuq wuxuu isku dayayaa isagiina inuu wax maxaa la yidhaahdaa wadankiisi jeclaado. Maanta maxaa la yidhaahdaa taasi ma jirto oo taariikh lagu dhigo oo maxaa la yidhaahdaa iskoolada loogu dhigo ma jirto. Marka waxa loo baahan yahay dadkeenu inay ka taxadiraan. War isku dhib baan nahay, isku dhib baan nahay, isku dhib baan nahay, isku dubna waan nahay,
isku dubna waan nahay, isku diinna waan nahay. Marka waa inaan ka foojignaano arinta, waa inaan ka soo jeedno arinta, waa inaan wii ala deuxième république nidhaahno, waayo tani way dhammaatay, waxay noqotay mid afar jeeblo laga toshay, afar jeeblo isku jooga laga toshay bay noqotay, oo maxaa la yiraahdaa cidigaar u yeelatay, oo maxaa la yiraahdaa aan loo baahnayn qof kasta oo qof kale oo reer Jibuuti inuu ku noolaado. Marka walaalahay reer Jibuuti ay daawanaya, waxaan leeyahay dhammaanteen inaga oo gacmaha ishaysana haynu iska dulqaadno heeryada, haynu nolol fiican u kacno, haynu waddankeenna dhisanno, haynu mustaqbalka waddankeenna ka shaqeyno, haynu soo saarno dhalintii beritoole waddankan hogaamin lahayd. Marka iminka laga hadlo hogaamintaas iyo maxaa la yidhaahdaa diblomaasiga, waxaan xasuustaa maalin ciyaalka jaamacaddu ay weydiiyeen oo ay ku yidhaahdeen waxaan u baahannahay filiere amba faculté ga science politique ina la furo, oo ku qoslay science politique xaq bay u leeyihiin ciyaalka reer Jibuuti inay dhigtaan, xaq bay u leeyihiin in la soo saaro caruur aqligoodu bisil yahay oo siyaasad iyo vision qurux badan oo waddankan hore u marinaysa in la sameeyo la abuuro waa loo baahan yahay. Laakiin isagu wuxuu ka jecelay inay bahashu noqoto dhaxal oo ay noqoto maxaa la yidhaahdaa siduu adeerkii uga soo dhaxalay isaguna heedhe inuu cid kale uga tago. Marka anagu taawaan ka soo horjeednaa faculty-ga science politique-na ha helaan ciyaalka reer Jibuuti, xaq bay u leeyihiin inay helaan ina maxaa la yidhaahdaa aqoontooda lagu koriyo oo maxaa la yidhaahdaa lagu bisleeyo oo maxaa la yidhaahdaa lagu soo saaro dhalin vision leh oo waqtiga la socota. ayaan maxaa la yidhaahdaa malaha waan idinku dheereeyay alcafiga raalli ahaada muxuubada ay qaadeen waa idinka ku soo celiyay. matalayo janaaska jibuuseenka waayo dee waa dadku isaaciil cumar iminka compaanig oo ku kacsanaya u leeyahay janaas jibuuseenka ayaan u baahanahay oo ii baahan oo maxaa ku rahdaa aan doorashada iyagaan u gelaya mar shanaad. Marka aad baan ugu faraxsanahay adigoo janaaska ka mid ah oo fikradda qaba oo mesaajka caynka quruxda badan u tabinaya. I hope waxaan rajaynayaana aad iyo aad u rajaynayaa in haddii la helo toban qof oo sadeeqa u fikiraya, tobankaasi toban kala keenaan, toban kala keenaan, oo afar laba boqol saddex boqol oo dhallinyaro oo saa u fikiraysa oo qaligoogu saliim yahay oo saa u fahmisa inay danta gaarku danta guudi ka sarayso oo waddankan iigu leeyihin u wada damqadaan inay isku dhib la yihiin, laakiin hadday dadaalaan isku dhaaf ay wada yeelan karayaan. Markasa se dhibta u wadaagayaan ayaa farxaddana loo wadaagi karayaa. Oo deuxième république markay timaado amba république tayo leh oo dadka xaqoogii siisa oo noloshoodii dhista oo besoin primairekii wixii daruuriga nololeed maalmo nololeedka oo dhan u saxda, hadday caafimaad tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday iskool tahay, hadday kooraan tahay, hadday miciisho jaban tahay, hadday aqalo fiican tahay, waa waxay reer Jibuuti xaqa u leeyihiin, waa wax saara dowladda inay siiso ninka waddaniga ah. Marka hadday taa fahmaan nacam yacnii wax badan baa isbedeli lahaa waddankeenna. Taa markaan kusoo noqdo Samiro, weli way naga maqantay khadka, deeqay dhallinyar baa tahay, waxaad aragtay facebook inamar dhallinyaro ah oo sameeyey count ee ku qoreen inta qofe diplomega ah ee bac master master un master deux doctorat. Nacam adigu aad ka naxasid oo laba boqol iyo konton saddex boqol iyo konton dhallinyaro ah oo reer Jibuuti ah oo qabiil walba leh oo cid jinsiyad walba leh, afar Soomaali, Carab, Suudaan, cid walba leh oo ku dhex jiraan, oo markay caynkaas soo dhigeen wasiirkii dhannaa, wasiiradeena wasiir ka mid uma baahna magacaysa inaan sheego, wuu isgaran doonaa, uu ku yiri nacam waxaad dootii samee kolaad baagi iibisaanba. Facebook wakiina keeraa soo dhigay liderka ka ahaa barnaamijkaasi isagoo baagi iibinay oo kale hay wasiirkii waan qaatay taladaadi. Bal ilmahaasaa loo niyad jabinayo, adiga damiirkaagu muxuu ku siinayaa? Ilmahaas waa ilmo walaalkaabu noqon karaa, ilmo wuxuu noqon karaya xitaa adiga maxaa ku dhahdaa in ilmo adili kartuu noqon karaya anigu ii noqon karaa. Marka damiirku suu damiirku uu soo noqon karaa deeqay. Marka waxaasoo kale aragti bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay Zeynabey. Arrintaas horta dhallinyarta isku ururtay waxay socdaan markii tirada iigu dambeysay ee dhowaan aan eegay, waan la socdaa si aadan ula socdaa, saddex kun iyo qadaadiic bay socdaan. Marka maxaa la yidhaahdaa, wallaahi waa horta arrin laga yaabo. Anigu waxaan kale oon qimaqkeeyey muxuu ahaa dhallinyartaasi wax dambiyo sameeyeen ma jirto, bas waxay doonayaan in la arko, bas waxay doonayaan in la arko, inay jiraan in la arko ayay doonayaan. Okay, markay samaysteen page-kii waxaa laga garab sameeyey page kale oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa jeune diplome iyo gist la yidhaahdo. Marka anig waxaa iga yaabisay
een waxaan arki jirnay ragana siyaasada isku hayaan een waxa jira een mar raad laga garab sameeyaa jirtay mar ARD laga garab sameeyaa jirtay de waa maxay aan waan fahmi waayay sheekada ma fahmi waayay een dhalinyarta wax een kaliye sameeyeen inay isku ururaan oo yiraahdaan waa ka waxaas intaas oo nahay oo intaas oo maxaa la yiraahdaa een sidaasan diploomada u kala sidanaa oo yiraahdaan oo idaanad ay noqdaan dad la garanayo oo maxaa la yiraahdaa een message-kooga soo tabinaya marka waxaan ka yaabay waxaan looga garab sameeyay jeen een maxaa la yiraahdaa diploma iyo jist looga garab sameeyaan inuu garan waayay marka waxaan intaasi ku tusaysaa in dadka la rabo in la kara saar mar walba waxan waa kala goo iyagu waa kala goo saa unu kala weeyaan oo maxaa la yiraahdaa in caruurtaasi iyo dhalintaasi maaha siyaasad waxay doonayaan hal shay noolaadaan bay doonayaan inay guursadaan bay doonayaan inay nolol helaan bay doonayaan inay guryo helaan bay doonayaan guryo hooyooyinkood ka soo baxaan waxay doonayaan inay wax cun bay doonayaan maxaa la yidhaahday ay ku noolaadaan bay doonayaan marka ma ina maxaa la yidhaa laga garab sameeyo ayay u baahan yihiin maxaa la yidhaahda taasi waa waxaaqliga heli karayn anigu reer dhalinta reer jibuuti waxaan ku leeyahay war waxaan nahay waddan hodana idinkuna waxaatihiin hodanaa tihiin waxaa tihiin dhalin yar uu ilaahay dhiga dhul hodana tihiin marka maxaa la yidhahdaa dhalinyarta reer jibuuti ma shaqaystaan iyo waxaasay ku sheegay war way shaqtaan waa rag kartile waa rag han le weeyaan waxay doonayaan shaqo iyaga u qalantay doonayaan maaha maxaa la yidhahdaa ina maxaa la yidhaa lagu yidhaahda baagi iibiya ya anigu arrintaas waxaan u arkay un de maxaa meel kaga dhac tahay intii saacadood uu soo shaqeeyay ilmahaasi wax soo bartay intii nui blanch uu sameeyey intii uu kaafee cabay intii uu dadaalay intii uu orday ya in ayr lagu idhaahdo baagiyo iibi waa sharaf gadhac weeyaan ta kale laleeyay campany baa lagu galayaa dhalinta dhalinyartu de maama xalay bay dhulka ka soo baxeen dhalinyartu weligoodba way jirayeen maanta may dhalan dhalinyaru markaas arrintaas waxa wallaahi laga xumaada anaguna waa ka xumaanay maxaa la yidhaahdaa dhalinyartaana waxaan ku leeyahay iminka movement bay samaysteen halkaa ka wada baan ku leeyahay maxaa la yidhahdaa noqda kuwa hadla oo ha hadla dee waayo qofku waxa u horeysa ee lagu fahmaa waa hadalka qofku hadduu aamuso de nina urku baalo maaha urka ma oga waa inaad idinku hadashaan wixii aad baahi leedihiin aad sheegataan waddankeenu uu inaga badan yahay maxaa la yidhahda waxaan ku heli karaynaa nolosha sangambuur iyo dadka maxaa la yidhahdaa dibadaha ee wadanadooda qurxistay hagaajistay maxaa la yidhahdaa ay ku nool yihiin baan heli karnaa dhalinyartana waxaan u sheegayaa oon leeyahay maanta sivul acteur idinka weyn acteurku maaha inaad noqotaan spectateerada wax daawanaya idinka ayaa loo baahan yahay inaad talaabo qaadaan idinka ayaa loo baahan yahay ina maxaa la yidhahdaa taliskan macangagaay aad fahansiisaan inay waqtigiisii u dhammaaday oo tiraahdaan war nolol baan doonaynaa waan u qalannaa inaan noolaano waan u qalannaa guri qurux badan waan u qalannaa inaan maxaa la yidhaa gabdho aan guursano oo shaarjigooga qaadno waan u qalannaa inaan ubad dhalno inaan noolaano waan doonaynaa inay yidhaahdaan dhalinyartu maanta waa wax lagama maarmaan ah marka maxaa la yidhaahdaa wasiirkaasina dee isagunbaa karaamada iska qaaday anagoo kaasi ka yaaban ayuu mid kale noogu daray uu yidhi sison de plernicher way intaa iska ooyayaanune ya maxaa la yidhaahdaa ay meelaha ka ooyayaan marka waa waxaa la yidhaahdaa marka ay u gaadho maad aragtay ayay dadka ku taxtaaxiyaan marka anigu arrintaasi markii u horeysay ay dhacdayna maaha ina dhalinyarta sidaa loo aflagaadeeyo wasiir horoo bijeeg ahayn jiray wuxuu yidhi tuug buuba ka dhigay wuxuu yidhi saansta ayay baabuurada ka shubtaan buu yidhi aflagaadada loogu darayo maamulxumada dhalinyarta halaga daayo haddii waxba loo qabanayn laselshood halaga gaabsado in afka lagu taago dhalinyarta ayaa leh marka iyagana waxaan ku boorinayaa war waad u qalataan inaad gaadi veewida ku dhex wadataan jibuuti waad u qalataan inaad ranjaraver ku dhex wadataan jibuuti waayo waddankiinu waa waddan qaaliya vuse de petit riche baa ku leeyahay dhalinyarta reer jibuuti la soo baxa wixiina idinka ayaana la soo bixi karaya uma qalantiin inaad baagiyo iibisiin waxaad u qalantiin maxaa la yidhaahdaa ayay nolol karaamaysan cizi leh sharaf leh oo madaxa kor u taagaysiin baad u qalantiin waana ka baxay walaashaye saad u sheegtay waxa weeyaan waa daliil waa meelkaldhac waxa weeyaan waa bahdilaad waa qiimo jabin lagu sameynaya dhalinyarta laakiin de waa taliskan macangagee ismaaciil cumar geele iyo intiisa xulufada ee isku ekaatay
وهالكي وزيركي سومالي وحيرز وزيركي سومالي يمن كيلو تور فافينتا إن مركز وحيري عدل داغديد بويري إن سوى حصاقة ألف المروديجا مروديجا مركز داغديد بويري سمروديجا ذو هذا شاس سمروديجا ذو عيدان سمروديجا ودقنتا مركز قف كبركو وحد نصيب درعة وحد دنيرت ساو بهديلي وزيره ده صدق ده وزيره صوشتي صدق ده وزيره وعي الجبوتي صدق ده وزيره ووزيره تعلين صوردكتي صدق ده وزيره وجرانة ساكريفيسكا إيو تعب كأسر مرة تعلين تودن إيو مركة دقيقين إسكال الله جامع هذا هم بدي كتشتي سد شيء جسي إن أتشقف في عن يشيد أو تيار لا أو هير أديستيد أو نين النقطيد أو استكتيد أو أذى غير هير كذا نكون في ناتيد غير كين أنا أتكتيد نور بتابك هميني لكن وحم مع وحنا نصيب درعة هم بدي إيج وهايستين إيه حدي سدران بها كو قارن إيه ما تقارن محي عروتة دنيرتا إيه سودي وكلام رحلو دودي ما تمرسا هلك قعد قبل نهايين هلك زوديس لهايين هلك تغيير لهايين وحيو قبل كري انتي تاقوغا يقولون وان نيجينا وان نمقلنا وان نلو كل من لهايين اج حفيس كوغي كو قابلان الى دو كوميتيس كسو سميسا واروطا واروطا يعني انا مهونا ان زينب واروطا احيطا وحيس لهايين يدو ماانتا دلن يرتي لغو قلا يا كامباني iyadoo lagu galayo dhalinyarta kampaaniga oo yihiin sujeega ugu weyn ee lagu galayo ayaa hadana sida loo baahdilaya marka ragani hadaanay waxba u qaban karin waa waxaan deewa baradad waxaan islaheyn marka hadaanay waxba u qaban karin la minimum aananu raga weydiisanayo waxa weeyaan waa ka daaya fagaadada dhalinta ayaan leeyahay waa soomada marteen waan ku socolaashay Ahmeda si ku jirto saasuma anagu nooga damqana arutaasi laakiin waa siyaasada fashilanta Ismaaciil Umar Geele iyo dadkii uu ay kaaday oo sidii si kale noqday oo maxaa ku raadaa waa siyaasadan ee la meereeso uun dhibaatooyada waxba wada kale loo xalinaynin oo reer Soomaaliland ay raadada waa la meereeso ila meereeso uun ba halkan inagana ina soo gaadhey waa qowda maqashi waxba uu qabo programkan leeyahay waxa uu qabo teenu waa ila jacabay waa noqotay teenu waa ila jacabay ila chachabay noqotay cadigadii way naga xunay ila meereysada way gaadway malaayigaaba la qaatay reer Soomaaliland anoo la kabtamay ila meereysada inaga ila chachabay noqotay de chachabkaaba ka sii daran samira ay nagu soo noqotay khadka walaashin qaaliya walaalo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad khadka nagu soo noqotay waxa ka hadlaynaa samira dhalinyarta dhibaatooyada taabsatay iyo arinta qabiilka may maqlasa samira Samira, may maqla sawalalo. Okay, Samira haddana dib baan uga baxday. Marka Samira aan doonaynaa iyadana inaan ka wadiino arinta dhalinyarta iyo arinta qabiilka kullaba door jeer baydna qabiilka ka hadlaynaa iyo familyiga in qabiil dad lagu soo dirayo lagu isticmaalo sababta Samira noo soo noqotay. Waxa ajiba 43 baan jirnaayo. En waxay joogtaa waa caasimadii moogtay ee Samira. waasimadii jibuuti waxay joogtaa ay iska soo connectayeen kara laadahay maawtay karo troozona wa jirna ya marka in maxaa la yiraahdaayay waxaan ku horumarka la sheegayday waxa ka ahaa arkaan indhooga ku arkaan okay samira bal door chat baad walaal la ka hadashay arinta qabiilka odayaal qabiil inigu soo dhumanaya oo waxba la fuwaad u qabaneynin oo maxaan ku raaday iyagu iska gaar kacsanay danahooga gaarka ah bal inta ay raad u yar maxaa nooga biiri karta محاتري هو إنه محاتري زينة بهذا الكاي جوسع هذا الكاي جوسع وعمري ولا شيء زينة به وعمكوري أرتا من استردا عدي يا وحكتها بتون كشافه من استردا ذلك جوجا ميه من استردا جرتا أو يهو اسمه ولكن يجب ان يكون هناك من
وحبا ماها وحبا ماها ود ويكتك تيغا ود ويكتك تي مركا باقي أسياغ السايا إنا داليار تكور عدان فاسسك حارك كسو قرأ أيا يغ عادو وابا تابع عادو وابا ويا قفك بالأدنك مرة يجيس شقيني أنا بقول لك أنت سكوت لا سمع أقصده ما وحلولني إني كأنه إسكعبة إسكفردية وين ما جرتوا وحن أنا سدان إني يقول شغل ما بقدر مركب فكرة ماشة تعلى تاسبة فكرة قرة ماشة تعلى تاسة مركب برمامج أنا ده عقدي إنه أنت بدن الله يا وين ترى كسرت حد عون ka saalay la saado walaalo macaan aad iyo aad waan ku ognahay dhibaatooyinka meesha khadka ka haysta laakiin waynu ku sii soconaa uma joojinno iska dhamaan doontaa waxani anagu waxaan wax kala ma ka hadlanaa adigu waxa tii horta maba jiraanba waa su'aal fiican calaamada su'aal marka ayagaan ku noqonaan leenahay bardamirkiina dib isku xisaabiyo horta inaad jirtaan in kale inteedan cid kale wax u qabin inagu inaad jirtaan dadnimadiina awoodiina karaamadiina cisigiina inaad wax ku qabsan kartaan ummada saad wax ku qabataan horta barta fikradaha Zainabay ha Zainabay anigu mid baan ku sheegayaa horta dib isugu noqaan hays baadaan in dad jirayeen markay horta iyagu isoo gaadaan in dad jirayeen ayaa shicibkan wax ku qaban karayaan qof laakiin asagii bas qosba qosana waragana le qofku markuu isagu is aqoonsan yahay uu is og yahay inuu jiro ayuu dadka hooseeya Itaalka daran la wuxuu qabtaa mani iyagii baaban dad jira ahaynba marka sheekadu ما شاء الله ده قايم المقلة ساعد كسميرة أنا قوم المقلة عد كسميرة. إيه أنا قنا ما مقلة يو وباي بان مقلة يا. وكذا قايا سماها. أبيها وضاوض يصير وصعب. وحكو قبنايا ما كوا عن كلية هاي رجع كراسلا لو في رسالة وينها ما تراني أرتى يقول هاد. adi aad codkii sameero weeyga go'ay waan arkay qabkeena ku jirto laakiin codkeedu ima soo gaarayo deeqayna waxa halka ku sii soconayna barnaamijkeena walaal waxa jirtay arin sameero lagu aflagaadeenayay oo lagu ceybeyay oo dhibaato badan loo geystay lafteeda han iyadoo nu ognahay dhibaatada suurkeeda iyo caruurteeda waxa u maray soo dhan shakhsiyadeedii damirkeeda dad adeegsanaya niman adeegsanaya ee furxumiye fadhaxad u geystaan mar walba aynu ognahay adiguna aad garab taagneed oo maxkamadda aad komisariyaga aad dacwad ka soo dhigteen bar arintaasan doonay sameero walaalo waxa ku xasuustay damirkii dadnimada in yar wax yar oo kooban haddii nooga sheegi kartaan dacwadaas halkay ku dambeysay wax ma natiijo ma ka gaadheen misalsada kuwi kale oo ba file kitii la inaga qaaday xaalad lagu riday deeqay بسم الله الرحمن الرحيم ان هرتا ان وارنتيدو ان وزيرده اي شيغايسو انغو وحنو نقانا مدحوينو و خيري بيدحدان وايو ايغو ما فكران ايغو ما ان راي ما كينان ايغو بروجي ما كينان ماركا و كولا هادلايو كورنايا مدحوينو و خيغي يدي بو كيرودانيا ما غرتي يا ماركا ان حدي دليرت لوغو يدي باغيي بي حدي لوغو يدي دليرت باغيي بي اسغا كدو يدي هلوغادو haddii dhalinyarta tuug lagu sheego isaga ka soo dhahay loogaado haddii dhalinyarta lagu dhaago in waxa tiina wax walba ay ku sheegan ba isaga ku soo dhawaay waa wuxuu ku soo dhaado u beedanayaan iyagu deeday iska yaa iska riixayaan oo leeyday sidaa suuriya adduunta ku yaa odan laha wax ka taraaneen yaa ayaa marka wax yaraa weyn bay sheegan marka arintan hadaan u soo noqdo in walaashayaa way soo gashay bal iyadaan u deyn u noy iyadu ka yara googo ayaa haday hadlayso ku darsato samiraay walaalo wax baan ugu darsanay arintii baan soo hadal qaadnay dacwadii uma baahna magaciisa inaan sheego ninka fadhaxada meel walba facebook ka dhiga ee maalin walba ku higaadiya ee maamul walba ku ceebeeyay waxaad u qalmin adigoo hooyo todoba ciyaala haysta oo sharaf iyo karaamadii ciisile oo marwa ninkeygi ka xidhay oo dhibaateysan in kugu filan faraqaaga aad ku sidatid
هذا في الحد كل برهان نكاسي أديك دقة وحنا ركينا دعوة كسر دكتن كوميسيريا قاعدتكتن والإيه راسي ركوبن ولا على عرنتها نص يركب هذا دي مقر سيدوي أن سميراي ولا على محاتري زينب أي محاتري وأنا محاتري عودك كسر عيني دعوة دي نكي دعوة كسر دكتن عادية سميرة عادية دقة أسرع عدن دقيقة أنا كل سعوتين كفذا حدا فيسبوك كاردي جمر والبا كفذا حذية كعبية أذى جمر وقع هو يتدوي عيالها يستا وزوج كده حرين هاي من لها عريت أسمع حكوا دم بيس دمير كده دني ماذا عيان كهل اللي موقت هاي مركان نكاسي مال ملاقا سارين مس عادي جدي عن عيب لهند دولة دلو حم حلسة حقنا بالآذ المسيسة حق عيها دنا عادي جنوا اللي قدمي إذا تيزوج كاجل قدمي كاكلنا مال الجودة سميراي عودك أقوقايا ولا شيء زين بعودك وحبا ما كم قلايو وحنكون فاهمين على تريدة كفيسبوك جايني سمع عد في ماذا إني لا جوكا كورن هنا على تريبة إنه ملاين يا كلمة دعوة ترسل أيه دعودي عدكتي دعودي عدكتي نك دعودي كدك تان دون يصير ركوبني نادي وسكوتي ولا يا إنك وحنقول خذ بديكي محكمة دمر كي كسب حذي waxaan ku ruux halay soo diray fiishta fiishtana ninka digaaga la yiraahdo fadhiya waxaan ku ninkaasna u diiday dacwada qaado marka dacwadii sidii aan u daba soconay markii ninkii uu naqanciyay u diiday inuu dacwadii qaado anagu waxaan ognahay aanan taa ka sii doonimba ninkan horta yaa soo dirtay dadka caaya cidda soo diratay waayo عدة صادرت ولا شيء وحويان دولة دلك هو جامين إسا وايدتك وهدينا دد وين هين أنا قهرت هو يه وحنا هاي وذاك هذاش هو يه ما يه سياسة دون تما يه عدة أنك هلا دبنا إقبع وذاك يقع أرض دبنا عيان مركز سو هلا مركز وحويان ولي لما أنا عرق دناك وذاك يقع هلا إسا جبوت كم دحدين marka talan way waata marka waxa in sidee naqta yar loo aamusiya marka xal la sameeyay dad markastaba baraha bulshada ay ila soo taagan marka waxa weeyaan walaashayahi anigu waxaan leeyahay markastaba hadii la caayo iyo hadii la amaan aniga labaduba isku mid wi halkii aan doonay wariyadin fuadna wali ma helindi maalinta aan fuad helaan halkaan doonayay aan gaaro ayaan zayn dadka iyo xukumaysiisay aan jawaabi doona way wali qofkaygan haybinayayba ma hayade marka fuad yusuf cali aan helo ayaan insha Allah billahi kariim qofka saba jawaabti ku haboon aan siinaya aniguna waxaan ahay anigu waan is ogahay aadamuhuna way ogihiin marka qof yar oo la soo adeegsadayo xoogaa lacag aniga igu qaadanaya shilimo ya waxba uma arkaan leeyahay shilimada la igu qaadanayo halkaan u socdaa igala weynba ku socdaa hiiga igu fog yahay marka kii caytame kii kalaba iska wadaan leeyahay hawsha iska wado nimba waa maalintiisa laakiinse qofka sabab waqtigiisa ayaa hadalkiisa meel la dhigi doonaa imika taas khadirna waa loog yahay cida soo diratay cida ka dambaysaba khadir wuxuu u shaqeeyaa mugafe abdullahi abdi ayuu shaqeeyaa mugafaha weyna dadka kala gooyay ayuu u shaqeeyaa khadir abdullahi abdina waa ogtihiin cida ka dambaysaa ee wadataa cida ay tahay waa ogtihiin in ay hooyada dalka maamusha ee xukunta in ay ka dambo abdullahi abdi waa loog yahay marka caydaydu halkay ka socotaa waa halka kas marka waxaan leeyahay intaan halkan doonayo aan gaayo iska durduriyaan layaan ruuxda badan ee walaashayn tilmaamtay ya se u sheegtayna dibra bulshada awl bay sidmay soo dhigayne wadiga arkay dheegu se u dhalaalayaan comel brila marka wadageeda ka hadlaysa allah u daayo waan nagu duceynaynaa si qalbi oo niyada adoonta ee walaashayna ee maxaa ku raada jirku inagu yaalo dumarnimadu inoogu taalo haddaynu dumar geesiina naayo reer jabuuti
قاري دي جبوتي كم وقتا اكزامبل اه وده جدي قرب تاجن إن وده جدي إلى هاي سيدك ده وصل ده يبدا قيم حد أنت أكون ترسلت شعورتي باي كعذير هالهابي نهارتا ورنا بسم الله الرحمن الرحيم نهارتا وحي وبرتين إن طلس كوحي وبرتين نكا أي قفصدان أي كرسي يامبا إن أي رير كيسة كلا داديان وي محي كلا داديان مركا إن سميرة دي ويو نقو ويدي تطي أي دو اسكو ويو نقو ويدي مركا ميلك أي أذيك سيان وفوفنين أي سومران مركا إن وحي دعوضا إن ميل ديغا نو حالكاسي نو تالا waxaas ma isna maaha nikasto fadhiyana heede walaga sarakiina walaga soo saari insha Allah biidmillaahi kariim insha Allah biidmillaahi kariim ana saaban minnaahay dadka lagu shubanayo saasameere u sheegtay laga dambeeyo amba shilimaad ha qaatan amba waxa doontana qaatan waxaan u sheegayna halgankan inuu iyaga ka sareeyo inuu ka weeyahay meeshaan u soconaa hadafkan u soconaana inuu iyaga ka weeyahay shakhsiyaad anagu ma socono iyo dad waxa doonan magacooga doonan hayeeshan waxaan u soconaa anagu umada reer Jabuuti iyo halganka reer Jabuuti iyo dadnimada iyo karaamada reer Jabuuti inay soo noqoto oo cadaalad timaado umada dadka kala xaqda xaqna waad u lahaadeen way u lahayd Samira khaasatan inay nafteedii waa attack personnel baa lagu sameeyay dadnimadeedii in haweenimo oorinimo in jabuusiyanimo gabadhnimo ayaa la attack gareeyay inay iska difaacdo ee maxkamad tagto ee dacwad ee dhigto waa xaq dastuuri qofka Ilaahay siiyay marka tii unbe martay leedahay aan leenahay anagu hadii dacwad waruntaa hunay in hadaan ku yarto hadaan ku daro Zainab may maqleysa menne saad u sheegtay waqti dambe sareeyay ka ugu sareeyay darajada xabi xabad baa loo kori doonaa nin walba xisaabta Rabbi iyadoo la sugayo ayaa xisaabta kalena la tagi doona hadii Ilaahay yiraahdo waxaan u maleynaa daaqa waxaad igu dirsanaysaa walaal maqlaysa ayna bismillaah halka wuxuu ahaa in arintan ima hadda yani qofka in geystay maxaa la yiraahdaa in ceebta inta leeg gabadha in maxaa la yiraahdaa in kuwaf lagaadeeyay u geystay cirdigeega iyo sharafteeda meel kaga dhacay in lama soo deeqan kari waayeen in laakiin wax kale looga jeedaa de Samira in ragna way dhashay ragna way u dhaxday ragna way la dhalatay marka waxa la doonayaa inay dadku gacanta la iskula tago la iska aargoosta la doonayaa oo dadka la isku diro laakiin anagu arintaa waan ka foojiganahay oo waan maxaa la yiraahdaa waan la soconaa waxay jecel yihiin inay dadku iyagu maxaa la yiraahdaa is dhibaateeyaan dhixdooda taasina u noqon mayse in xeerka iyo cadaaladda insha Allah ayaa ismarin doona hadii la yiraahdo yaad in xaqna uu iman doona baadirkuna iska dhamaanaya qofkana karaamada wixii Ilaahay ka dhigay uu buuya Samir waxa ay wala wada garanaya waxa uu dilaan u dagaalamay hadafkiisa u soo gashay bana baraha bulshadana waa la garanay ay xaq odageega doonayso anigu waxaan leeyahay waa geesid waa libaaxad umada reer Jabuuti saasay inta aqliga saniimkee qalbigoogu nadiifta yahay ay saasay wada aaminsan yihiin adigana saasaa laga aaminsan inaad geesinimadaadii muujiso walaashay isgarab taagtay daaqay waxaan arkay inagoo barnaamijkeena soo koobi doona hadii Ilaahay yiraahdo waxaan arkay barnaamij qurux badan oo faafisan shalay toole oo afar hablood oo libaaxiin aan waa libaaxiin baan oran karaa masha Allah labadiinu aad ka mid aheedeen ee walaashay Faadmo Muuse Cali ay ka mid tahay iyo maxaa ku dhacday waqtideeda kale kirimada xurriyad halgan cawo aad ka mid aheedeen barnaamij wad soo daadihiisan shalay toole oo baraarujin ah oo wacyigelin ah bal barnaamijka in yar ma iga taabsan kartaan waxoogaa yar dadka ma u sharaxi kartaan wixii barnaamijka inagu kalifay iyo waxaad ujeedadaad uga leediin iyo halkaad uga socotaan iyo siduu u dhacay in yar bal labadiinaan inagu soo celiya hadalka bismillaahi raxmaani raxiim waad mahadsan tahay Zainab barnaamijka waxaad runtii igu dhaliyay waayo walaalahay anaa u yeedhayhayd maxaa la yiraahdaa waxa igu dhaliyay dhibaato aad iyo aad u weyn oo reesooga laga dhexwado baryahan oo maxaa la yiraahdaa dad walaalo ah lagu kala geynayo oo ummada lagu kala jajabinayo oo in looga dan leeyahay inaan la isku damqan looga dan leeyahay ayaanu jeclaysanay bahayd inaanu kaga hortagno oon dee tusno inaanu iskarab joogno anagu haddaan reer Jabuuti nahay inaanu isku damqanayno inaanu nahay kuwa iyagu isku dhibaata fahansan inay isku dhibaatayihiin
een garanaya cid ay diidan yihiin iyo cid ay ka soo horjeedaan iyo cid ay rabaan inay iska bedelaan garanaya marka taliska wuxuu iska leeyahay een inuu waxyaabaha shaqeysto een rezoogana waad arkayseen meelaha sida aadka ah looga faafinayay een maxaa la yidhaahdaa een arrimahaasi waxay ahaayeen baajajka loogu een lagu taageero madaxweynaha Ismaaciil Cumar Giile ayay ahaayeen ee suutiyaanka laga siiyo baajajkii ayaa loo isticmaalay in reer la isku diro oo halka la iska soo caayo tiyo la leeyahay maxaa la yidhaahdaa een kanina markuu soo jawaabo la soo dhigayo kan kalena markuu soo jawaabo la dhigayo waxaan anigu leeyahay war ma habaryarta ayay dadaabi ka geyn weeyday baan leeyahay habaryarta ayay dadaa inaad isku duqeyso ayay ka geyn weeyday baan leeyahay waxaas waa arrin fool xun weeyaan waa arrin aan ka soo horjeedno waa arrin maxaa la yidhaahdaa in la cambaareeyo u baahan taasi bay ahayd tii keensatay inaan maxaa la yidhaahdaa barnaamijka u samayno oon maxaa la yidhaahdaa dadka walaalaheena ee reer Jabuuti sidii kaleba iskaga dhiban yaa waxa kaliya u hadhay waa milixda yar ay kala qaadanayaan ma milixday kala qaadanayaan baa dee loo soo jeestay magaran marka maxaa la yidhaahdaa waxaan hayd qaybtaabay ku saabsanayd qaybna waxay ahayd wax badanna kulli waan ka hadalnay waa daawateen qaybna waxay ahayd xafladaha la sameynayo ee la leeyahay anagu ree Hebela ayaan maxaa la yidhaahdaa taageeraynaa madaxweynaha waree Hebel dadka ayuu ka mid yahay dadka ayuu la dhibaato yahay marka maxaa la yidhaahdaa in laga dhex saaro dadka ayaan diidanahay waxa la doonayaa maxaa la yidhaahdaa in dadka la kala jabsado oo la yiraahdo maxaa la yiraahdaa reer Hebel baa inana taageeraya maxaa la yiraahdaa oo dhibaatooyinkii iyo dhibtii maxaa la yiraahdaa reerkaasi barkood uu qabayna yaa ay halkan maxaa la yiraahdaa ay wallahi day ay ka xumaadaan oo iyagu noqdaan xitaa reerkii dhexdiisa uu noqdo ku sii kala jaba waa cidcidi waxa la isku googoosanaya walaashayay waxaasina waa waxaan ka soo horjeedno anagoo dhammaanteen reer Jabuutiya anagoo dhammaanteen isku duuban anagoo isku jiida anagoo isku damqanayna ayaan doonaynaa uu hadafka iyaguna cad yahay yaa ayaan doonaynaa insha allah biidmillaahi kariin inaan taliskan meesha ka kaxayno oon ku nidhaahno iska fadhiista guryihiina fadhiista way naga dhammaatay haddii toole ka wareega meesha dadkani inay noolaadaan bay doonayaan inay nolol qurux badan samaystaan bay doonayaan uma baahnin qabyaalad iyo in hore loo socdaa loo baahan yahay qabyaalad iyo wax dambe iyo wax liita iyo wax maxaa la yidhaahdaa loo baahnayn in dadka lagu mashquuliyo oo lagu maxaa la yidhaahdaa in madaxa lagaga qaado marka taas ayaa keensatay inaan maalinta maxaa la yidhaahdaa waxa kaloo xitaa nala joogi lahayd oo noo qorshaysnayd gabadh walaasheena oo iyaduna ayna cafariga noo hadasha marka waxa ku dhacday canug yaro dhashay baa iyadana ka shafeecay ilaahay khayr maxaa la yidhaahdaa ha ugu bedelo khayr maxaa la yidhaahdaa waxa kaloo ay ahayd muhiimiyadu in maxaa la yidhaahdaa uu noqdo ku loo dhan yahay isbedelku oo maxaa la yidhaahdaa ummadu oo dhan ay u dhan tahay oo la noqdo maxaa la yidhaahdaa toolana la gaaro talaabadii la gaaro insha allah biidmillaahi kariim halkaasan kaga baxay walaashay samira may maqla sawalaalo maxaad barnaamijkaad ka qayb gashay quruxda badnaa ee deeqa ka soo hadashayd ku biiray kumaqla hayo walaalo ku soco waan kumaqla walaashay barnaamijkii aan dorad banay baad ayaa deeqa weydiisay waxa waan walaashay barnaamijkaasi mid anagu hay dumar xoog isku kalsoon naftooda ogana inay wax fahansiiyaan hooyadiisa ka ooyeysa inay xaq leedahay baahan waayo hooyada wadaniga ee reer Jabuutiya ee waxaan ku dhahay adaa reer Hebelo ma xalli kartid la leeyahay adiga reer Hebelo maxalli kartid baa la leeyahay waxaan ku dhahay si xun baa bili aadadkii reer Jabuuti si xun baa wax loo fahansiinaya marka anigu waxaan leenahay dadka walaalahaya ee qabiil qabiilka loo kala saarayo si xun wax lo
soo faahfaahinayo anagu waxaan doonaynaa inaan ku sheegno dadka reer jabuutiina mid yihiin qabiilkan iyo waxaan dadka lala dhex xiga qabcadda kugu xigta kaa xigta ee jaarkaaga ah ayaa kaa xigta qabcaddaas cid kastay tahay canfarbay tahay ciisay tahay soomaalida kaley tahay nooc kastay tahay marka adigoo qabcadda kugu xigta ay maydka uga soo horeynaysa walaalka yaa in qabiil lagu kala saaro waa shay mamnuuca weeyaan annaguna taan kasoo horjeednaa waxa weeyaan ummaddan la kala jejebinayo waxaanan doonaa shicibkayagu inay karti yeeshaan awood ay waddooda ay mudaan in isku kalsoon yihiin ay istusaan waxa weeyaan maanta xukuumadani waa xukuumad sii soco arkaan saan u arko fikraddan ka qabo waa xukuumad sii socota waaway ka dhamaato siday u hadlayaan iyo siday u dhaqmayaan baad ka aragtaa inay ka dhaka waxaan leeyahay walaalahayga reer jabuuti in la walaaloobo oo la midoobo oo kalsoonibo lagu wada dhaq waayo dadka walaashay zaynabe waxaa qofba qofka inuu ka cabsoodo kan baa ku xidhaya fikradda qura dadka lagu ridaa taas markaa qofba qofka u dhow ee walaalkii ay la sheekaysanaya u ka baqanaya marka fikradda waxaan leeyahay layska saaro waxba kama jiraan waxba kama jira caruurka cafsiis bay ahayd sheekadaana way dhammaatay sidaad arkaysiin ee dumarka soomaaliyeed iyo dhallinyarta reer jabuuti iyo dumarka reer jabuutiba ay karti u leeyihin inay habeen iyo dharaar u hadlayaan een u sara taagannahay ayaa sheeko sidaa weeyaan sheeko marka cabsi meesha jirtaa ma jirto cabsi meesha jirtaa ma jirto qofkan bil-aadmiga xor weeyaan xor inay dadkan xor yihiin waa inay isgartaan inay qof kastibanaya u caddaysta waa inuu isgarto marka waxaan leeyahy walaalahayga reer jabuuti cabsida iyo jajabintayna lagu abuuray ha layska dhaafo ha la ogaado inaan xor nahay ogaada uu qof kastiba ikhtiyaar uu leeyahay oo wixii maskaxdiisa iyo caqligiisa uu siiyo uu ku tallaabsan karo waayo qofka bil-aadmigii fikrad qof bil-aadmiin u tallaabsado waa khalad weeyaan qof fikradda uu isaga rabbi raxmaanka uu sii iyo aqligu rabbi raxmaanka u dhaliyey qofku waa inuu ku tallaabsado weeyaan marka waxaan leeyahay walaalahayow cabsidu way dhammaatay cabsi meesha ma jirto cabsidayo ha layska dhaafo qof kastiba aqligii siiya xisaabmo qof kastiba wuxuu arkayo ee dhibaya ha ka hadlo anigu taabaan odhan lahaa waa runteedaa iyada ku yar baan ku dari zaynabe maxaa la yidhaahdaa wax kasta horta waxaanad adigu halan oonad soo dhacsan heedhe ma heshid calanka iga dambeeya waa la soo dhacsaday ma ogtahay annagu maanta haddaan halkaa aan joogno aan ka hadlayno waan soo dhacsanay de xoriyatulqowlkaygii baan soo dhacsanay waa waxaan xaq u leenahay marka ummadda reer jabuutina qof kastaba waa inuu isagu dha anigu xor baan ahay uu wuxuu dhibaato ee uu arkayo iyo isaga xitaa haysata uu ka hadlo weeyaan marka waxaanad soo dhacsan dee inta lasoo qaado lagu keeni maayo gurigaaga lagugu keeni maayo sidaasaan anigu intaasaan ku dari lahay aad iyo aad aad iyo aad waxaan umalaynayaa wixii aan carabka ku hayo oo aad igala baxdeen maasha allah aad iyo aad baan inagu hambalyeyna sida quruxda badan ee barnaamijkaadi la soo daadidiseen haddaan soo gunaanado hadalkiinii waxaan kusoo koobi lahaa saad u sheegtay waa run calanka waa lasoo dhacsaday oo iska daa in dad inala mide gumaysta cadaan oo inaga xoog badnaa oo awoodii wax walba haystay qalab wax walba haystay ayaanu kasoo ridanay oo maxay keensatay inaad dadi u dhintaan inay rag iyo haween iyo dhalinyar cid walba u dhimato waynagaa quruxdiisana maanta harsanana waka adduunka ka bilcibilcila waynagaa magaca waa run laakiin maanta ma ogtahay walaashayey waxaan kaga duwannahay maanta dhasha ma jirto waxa la doonaya inaad adigoo maxaa la yidhahdaa ayay hubnahaysan aad qowlkaaga aad maxaa la yidhahdaa kor u qaado ood maxaa la yidhahdaa aad tiraahdo anigu sidan kuma jiri karayo ood manifestation pacific la sameeyo oo la yidhaahdo annaga maxaa la yidhahdaa ibni aadan iska daayo bisadahayn bisaaska reer jabuuti ay naga dhiman ba iska daa dad ibni aadani yaa ayaan heli karnaa waxaan doonayno oon odhan karnaa maya waan diidnay ka soco waka waa saad sheegtay deeqa waa saan soo watay
تايتي قميص جهل كاسينو سوكن لكن هل من كله أيام ما تين نور يلا النجا أو محاكورة هذا واسير سمير أنا وشيء جسي مسكح ديني والله قبضة أو واحد الجري عبسي إن لين فوروريو إنن عبري كرين شعورتنا إنن فكرة دينا عبري كرين إنن وحديدي كرين إنن وحدوني كرين إحنا إني قبيل إنت الله ينوك على صار قب قف ككل على واركيو أو معرفة نسألك وحي أمه سنة إجرجار كي المحاكرة إسجرب تاجي بسدي لسبيسي إيه نشرين الله كلا الله كلا عبسانا يو أو إنك على الإسكرين كندي بركا واحد دوني إنه ضمير كسان نقدر صادو شكتين إن لا يرهضوا وروحن أنك أمقلنا كو طلبات وحاك كلا حقبان ولا نحيل لبا أو نرفع عنا تيلا أو حقوق يد الاحترام أيان دوننا دولة تيلا أيان دوننا دولة دنوين عجبين ويدك أنا قال كيسنا أنا قال نيسكريدنا إنه قود كينو بربورين إنه قود باتك كيسني وإن جسي والبا رجوتي بيد براد بالي نورني وضد كينا عم شعور كلا هاي جسي تها ساب فؤادو كلا وجسي إنه صباحي لقوض الضيضة inagu wada gaali been wada noqon kana fariida karti leh oo hooyooyin ka reer jubta weyniga arkay inta soo baxay inta kalena waxaan leenahay ku soo biiray halkankan uu kacay maanta tareenku u dhaqaaqay tareenku yaanu iniga tagin soo qabsada marka reer jubta saasan ugu baaqana waxaan leenahay maanta lini baahan yahay maanta inagu eenu wax wey damirki kartidii ragnimadii iyo awoodi weynu leenahay in wax ku diidi karnay in wax diidno أنا طريقة أصاب إحنا إنه هو دكان بربورين إنه إسكت دبنا قعما هاي سايسنا أنا رانا وحاسي وعندينا مقادي كرنا حق يجندوننا دول مجندينا الله جكرد ما يدي إن حافظ يا ركابنا بالبلاء نقطة معها إن حافظ يا ركابنا كتتراي نقطة مع إن سيس نقطة مع وإن رجوا تيارنا سوا ذا بحان هالجن كسوه قلنا وايد دبعة ترى هاي ستة من كونة إلى كونة أفرت قف ما أنت بده كينا كود تمكن كونا سمو يعني دبعت ذوينا وضح يسطع أنت على سكوا ذا قلوب وفكرت على وضع يشوا وأن أركنا إسماعيل عمر وأن كديني وأن كأقنعني وأن كادلني أذكر وحبا أن أنا كوس من عير وضح كيغ حريدة أنا وضح كيغ أنا جالس كله قعدت نجلس وريدة ما تقف كست أريد جبوتي إسماعيل عمر وبدلي كرا وحنا نصيب دراء إن الددوة وينه ما تروح صوب برتاي رهضان وقاعد يسوق بحر كريه يلا كوب بدلا وارقب كسور جبوتي ما تا أنا قد مرة إن لا أنا قاعد بدلي كنا إسماعيل عمر إسكدة إني جوا رقبة مركا والله سمين كرا وحن أرقنا يا أنو أن هذا كي يقول سوكو بيا حلا ضميرك هالصور نقدو ديد مدا قفك بالآنك وين واحد ديدي كرا وحنا قاعدن كرا وحنا أرقنا كرا خلاص زين أبي ها waa yaglaysa aan horta aan umada reer jubuuti aan hadal way dhamaysay oo uu arkaya isaguba inay umada reer jubuuti diidan tahay umada reer jubuutina way hadashay umada reer jubuutina uu arkaya maalinta meel wax lagu sameeyo in shaqaale loo soo ururiyo iyo ciyaal iskool taasi uu ka dharagsan yahay marka umada reer jubuuti warkeeda si fiican buu hayaa inay ka qanacday hadii toolina doonin de marka haduu deesaan u socon waayo haduu aad ku socon waayo baba baba buu ku socon baba baba buu ku socon oo garanaya si fiican buu garanaya talmo u fahmis baabaydaaya buu ku socon baabaydaaya ha talmo u fahmayna in rajuu tiyaar weyn dawo talaas canood iyo boorme iyo hargeysa iyo keeniyay imkara keeniya xamar beebe si socota say rajuu tii halka ay joogan ha mari way noo xisaabsan tahay dahab ugleeyaan abugleeyaan halkaan anti bay naga saale rajuu tii wuxuu xisaabsan tahay anti ba taala meel kasto laga bugleey doonanayna marka insha Allah dimadeen iba gaade anti qaran ba taala anti qaran oo doonanayna meel kasto laga bugleey dalyartu ku arkacsanay wadiga arkay inay baagay dariiq la fiibinay iyo masariyo in maxaa ku raadada in daagi wax walba si wax walba haysta marka aad waa nasiib daro runti laakiin waxaan leenahay aqalka sinimka ha soo noqdo waxaan leenahay damirka ha soo noqdo barnaamijkeena weyn soo gunaanada doona wax kala maad igu darsan sa fikrad in badan baa soo qortay waa waana iyo talaalay nisiinayo horta awalan waxaan shafiicaa inata iniga maqnaade ay xafriyada walaashayna in ma ka shafiicay baan lahay shafiicada waalidina allah kaaga dhigo walaashadii qalbigana allah ku adkeeyo bedel khair qabana waa ilmay waa shafiice allah ku sii adiga zoojkii zoojkaaga ba laakiin waxa leen yiri habli carbeed baa iniga maqnaade qay in xafriyada shafiicay ee horta waa run ma ogtahay
ما وقت عيرت أنا جو أمر كان هاد لينو ومت دريت شبوتي أردم بانو هاد لينا أمر كان هاد لينو مر كان محل هذا إن قف كإن أن مرجع لينا أن قف محل هذا أن قال إنه محل هذا سكرتي جس أن هل سير قال إنه مر كان أنت دت كنا لا يا رب سلام يا أن هاد أنت أن هلا إنه درال كا محل هذا وان وسوري لكن وو عرب السودان أنت وقل بيجان كوه هنا ومت دريت شبوتي أنا حنو هاد لينا أنا جو يا مركا هبلين انا عرب سنو ما ضد محالي راضي حشوط كبري هي يا ايقنا ان شاء الله وين صارح يعني الدينا انا ما شاء الله بس انا قنا وحي نقتهم برارجين ساعينا ولا شيء نوصو قرتي كدر بتريزين وانا عربيت باكا مغنات فورمكا كومنتر كي كريتيك ولا لهنا وان قادرنا وحالينا هبلا ريجوتي عرب اثيوبيان سودان عدوالبا واللي نقباهي دقاع صدوهر يسمير واتقانا هالكي جوغان وذهلي كرتان فاسيل مو تابل كا ديسكسيونغا ميسكا لغو شاكسنين لغو شور هاني عرما ريجوتي دنها ريجوتي واروتا واروتا لكن قفكي ماذا ركتي ايه قفكي رايقيس ايه داد كوحي كليهينا هونا يانكوش ايه قفنا واقف انتو هالكن صافر يستو وحكولو قد بين كرايا dadna waaqif guuso dhiibi karaya arinta ma garanaysa marka een maxaa la yiraahdaa ay ma jecelin inaan ku qasabno qofkii een arinta noo soo dhiibay inuu soo fadhiisto hadii uu maxaa la yiraahdaa isagu xogaa uu yara qabo cabsi waxaan ka soo qabo marka hadii ilaahay yiraahdo iyaguna nagaba maqna kulli way nala joogan waa deedad reer jabuuti weyn walaashay dhintaan qabnaana day way la qabaan umada aadi aad si fiican si fiican marka waxaan leenahay fariintina waan gudbinay habluuna diyaar biini insaan inii sheegnay waa la xiriiri kartaan dadkuna de waasaad u sheegto shucuurta lama wada laho in meesha la soo fariisto la soo bandhigi karo duruufo badan baa jirta family waa pressure kugu haynaya zoojka waa pressure kugu haynaya wax sahlan maaha oo inagu de dumar been unoo boqol wax baa ina xukuma reerkii baa ina xukuma odaygii waa ku xukuma dhaqankii waa ku xukuma diintii waa ku xukunta marka dhinac walba waxaad moodaa in ciriiri layna gelinayo laakiin haddana inagoo intaasoo dhan ixtiraamana damiirkeena waxyaabaha dee loo baahan yahay weeyaan hunoy taasina inaa loo gudbo waa waxaan ka hadlayna weeyaan waxaan ka dadaalayna weeyaan waa waxyaabaha loo baahan yahay in laga gudbo waa inuu qofku hadli karo tiyon pression halka laga saarin ee reerka laga saarin ee walaalaheed laga saarin maxaa la yiraahdaa een reerkeeda laga saarin een maxaa la yiraahdaa waalidkeega inaan uu qofku hadli karo weeyaan iminka waxyaabaha aad aan arkayno iminka qof baa ka soo hadlaya dibadda hadduu oo odhanaya sidani si maaha waayo dadka maanta dibadda jooga ee qurba joogtii dadka jabuuti jooga way ka aragti dheelyihin waayo wax badan bay soo arkeen waxay xaq u leeyihiinna way garanayaan laakiin dadka reer jabuuti weli kamay bixino hadday xaqooga qof xaq u hadlaya ay arkaan qaar baaba mooda bilow maxaa la yidhahdaa waaba gardaro in waxa le aanu lahayn buba moodee qaarkood marka maxaa la yidhahdaa waxa loo baahan yahay qofka dibadda kasoo hadle halkan baa lagu odhanaya walaalkiisi halkan joogay dafiroodhe kaasi annagana ma aha war kaa saarnayba faamiga maogtahay markaas waa waxyaabahaan diidannahay waa inuu qofka muwaadinka ee reer jabuutiya uu u helaa xaq inuu hadlo kiyo reerkiisa fadhiya kiyo shaqadiisa laga soo ariin kiyon wax dhibaata lagu saro oo wixii dhibaato uu tabanayo uu sheegan karo hataan waan u dadaalayna taas in sha allah samira adaa hadalka kugu soo celinna maxaad ugu dirsanaheed aniga waxay saldhay baan umalanaya deeqo raallo walaashaydi mayuuno may walaay risooga xoogiga googaaya marka walaashay aniga qalbigaa gabad fadhiya qalbigaa gabad fadhiya dacayd ku dacayna saaxiibada qalbigaa waa gabad fadhiya ba tiray kabar ka waran waxa weeyaan horta anigu waxaan leeyahay hooyada reer jabuuti baan leeyahay anagu ensemble baan u nahay marka hooyadu karti dheeraad u ilaahay siiyey leedahay hooyadu qiimo dheeraaday leedahay hooyaduna iyada isbedelka dhalin kartaa hooyo kastoo aqab kasta ka talisa iyada ayaa isbedelka dhalin kartaa marka waxaan leeyahay hooyada reer jabuuti qabiil kastoo ay tahay ilaa oromo ilaa waxaan ku dhex cabashi ciday doontaba ahaato waxaan jecel nahay wada fadhi in la yeesho in la shuraagoobo in meel mida laga soo jeesto si isbedelka loo gaadho isbedel aynu helno
unbuu dadkeen iyo dalkeen ku xoroobi karaa hadii kala xornimo ma jirtaan leeyahay xornimo meesha jirtaa oo fadhiga kuugu imanaysa hooyoy ma jirtaan leeyahay hooyada jibuuti waxaan leeyahay fadhiga ka kac waayo fadhigan aad fadhidid isbedel kuuguma imanayo gaajo kagama baxaysid ilmahaaga oo boqolka dhoolka aad ka fikirtid kagama baxaysid nolosha odaygaaga ood dhinac la qabatid kuma gaari kartid markaa nolosha odaygaaga iyo qoyskaaga adigoo ka bilaabaya sidii aad qoyskaaga aad kor ugu qaadi lahayd yaa ku bilow shicibka reer jibuutina sidii aad meel u gaarsiin lahayd markaa hooyadu iyada ayaa shicibkeega meel gaarsiin karta qoyskeeda siday lixda subaxnimo ugu kacaysa looxda ugu dubayso ee meel u gaarsiinayso ayay shicibka reer jibuutina meel u gaarsiin kartaa markaa hooyada waxaan leeyahay karti dheeraada kugu jirta kartidaa reer dhan kumaa kugu jirta kartaad ilma sagaalka bilood caloosha aad ugu sidid eed ku fuulinaysid ayaa kugu jirta wax ciyaara maa subxaana allah wuxuu rabbi ina siiyey weeyaan subxaana allah markaa kartidaa uu ina rabbi ina siiyey intaa leeg inaan inagu qiimaheena hoos u dhigno maaha cabsi weydhata cabsi ma jirto warcow haddii lagu ardaaga lagu geeyo laba cishaa lagu haysana waa odayn halkee lagu geyn meelba laguma geyn karo meel lagu geyn karaa ma jirto markaa hooyadu markay dhiirato ay aqa ay kasoo baxdo ay walaalihed lato ee fikradda aanu wadno aanbaan hogaaminayna aanba aanu ku tala jirno dadka iyagu inay dulliga kaga baxan iyaguna ay rag ku noqdaan ragga iyaga annaga unba rag ka dhigi karna soo saari karna hooyada reer jibuuti horta ogeed inay hooyo kastiba ninkeega iyo inankeega iyo aqalkeega dhibta taalla iyadu ay dhexda u xidhato oo siday dhibta ay reerkeega a saari lahayd ay falogaga qabato ablaha baaya waabadan jirtaisle naagta nawaday horayn tan kale ee qayliyada hadlinaya dad badana yaabsamada dad fikradeeda faraxsanna way jirtaa markaa waxaan leeyahay hooyada fikradeeda ku faraxsanay waan kusoo dhaweyneynaa nasoo raac nasoo joogso waan jecelnay hooyo nasoo garab joogsata oon fikradda wada qaybsanno waayo fikradaha marka laisku dardarsado ayay wax soo saar yeeshaan sida kale soo saar u yeeshaan marka baacmushtariga la qaybtamo wax soo saar xoognu yeeshaa markaa fikradda hooyaduna waa sidaasoo kale marka laisku darsado ayay wax soo saar yeelanaysaa waxaan kaloon ku guladayaa in cumar waxaan leeyahay odagaga xoolo kaamuu dhicin xoolo uu kaa dhacay ma jirto xaq aqalkaagu leeyahay muu qaadan xaq shicibka reer jibuuti leeyihin muu qaadan bas qura wuxuu qura kuu sheegay dalkan iyo dadkan iyo inay cadaalad darra haysato taasoo quruf yuusuf kuu sheegay dhib kaluu kuu geystay ma jirto marka xaqa xaq uu qaniya weeyaan aabayaashii dalkan usoo halgameen xaq bay ku dhinteen marka waxa weeyaan odagaygu xaq unba kuu sheegay xaqa qofka bini-aadmiga xaqa ku hadlayana waa qaali weeyaan marka waxaan leeyahay inta fu-aad yuusuf uu halkaa ku jiro waayo qof wuxuu ahaa xaq ka hadlaya inta dowladda soo food saartay lama qiyaasi karay wallaahi lama qiyaasi karay waayo nin xaq ka hadlay si fudud muu suga dhigeen noloshiisii iyo awlaadiisii iyo reerkiisii ay ku baabiiyeen markaa waxa weeyaan ninkan waxaan u sheegaya in cumar waxaan u sheegayaa fu-aad waa aabo toddoba ciyaala leh maaha ina yaroo namborta kiyo gidaar ka soo toosay maaha marka anna waxaan ina cumar u sheegayaa ha odaygiga helayo inaanan marnaba seexanayn heegankaabaan ku jiraya heegankaabaan ku jiraya marka anigu waxaan sheegayaa adigoo qof aliya marka waxaan liis aad ba kuu baraya habeenya dharaar odagayga inaad xaqiisa iyo cadaaladiisa aad eegtid ood odagayga iisoo daysid de hadday islaantaadu haysatana adeer islaantaadu wax u sheego odayga ha iisoo dayso
inigu ximriga taagan baad inigu balloofka isku dul qortiine anaga maxaa jacaylada nugu diidaysiin odaga iska soo daaya waan u baahanay anigii ubadkaygu way xaq baan u leenahay noo soo daaya wallaahi waa kelmad aad u qurux badan waa kelmad lagu soo gunaanudo barnaamijkeenana barnaamijkeenna ku saabsanaa fuad yuusuf cali ayaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan fuad yuusuf cali kusoo qatino inagoo ka hadalnay cadaalad darada waddanka ka jirta inagoo ka hadalnay xuquuqda reer jabuuti ay leeyihiin inagoo ka hadalnay reer jabuuti say usoo ceshan karayaan maxaa ku dhahdaa wadaninimadoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii ee wax u diidi karayaan wax u nici karayaan ee isku duubnaan karayaan qabiilka iskaga dhaafi karayaan inagoo waxyaalo badan taabsanay aad baan ugu faraxsanahay deeqay iyo samiiro jaamaca iyo deeqa ciise inaad ila daadihiseen barnaamijka waa barnaamij aad u qurux badan waxaan u malayna caawa dhanba kala daalana haddaynu sii fadhiyi lahayn laakiin ballan waxaan inii qaaday inaan dib iskugu soo noqono oo iniga haddii fuaad waxay kusoo biraan samiray aad buu barnaamijka aniga sahan tv ba diyaar baan ku nahay inaan dib ku qabilno walaashaydii oan dib uga hadalno arrinta fuaad iyo kolba halkay socoto iyo waxaad nooga baahan tahayba diyaar baan ku nahay adeeqay wadaana inaadigo afartiin iyo habloodee daadii ha waxaan yani ka odhan lahaa walaalaheena reer jabuuti inaan mar walba sidaa la iskugu duubnaado oo isku duubnida la duurbido oo maxaa la yidhaahda la noqdo dad isku duubnaxa isku diirnaxa la noqdo oo laga foojignaado waxyaabaha dadka lagu kala qoqobayo ee lagu kala googoynayo oo maxaa la yidhaahdaa ee mar walba uu hadafkeenu noqdo hadafkeenu uu noqdo iyo visiongeyna iyo aragtideenu inaan nolol fiican oo noloshan ka wanaagsan aan u kicintino oon u dhaqaajino waddankeenna oon maxaa la yidhaahdaa wax walba oo waddankeenna dheefi noo taalna insha allah bidmillaahi kariim si siman cid kasta oo reer jabuutiya jidibiyaan reer jabuutiya loo sooro maxaa la yidhaha reer jabuuti waa dad fiican oo maxaa la yidhaahdaa dad kastaba ay iskaga dhex nool yihiin weeyaan maxaa la yidhahdaa markaan inagu dadkeena reer jabuuti aan si fiican wax ugu soorno ay baahidoodu dhammaato waxaa dhici karta inaan dadkiina ugu dhex noolaana aan waxu qaban karno taasina way dhici kartaa marka waxaanu leeyahay midnimada iyo walaalnimada iyo wadan jacaylka wadan jacaylka jadibiyan waan ku celcelinaya wadan jacaylka in maxaa la yidhaahdaa mar walba la door bido oo maxaa la yidhahdaa waddankeenu inaga ayuu inoo baahan yahay sidaan u dhannahay oo dhan buu inoo baahan yahay cid gaara uma baahna qof gaara uma baahna dhammaanteen uu inoo bada baahan yahay waddankeenu marka maxaa la yidhahdaa waddankaas sidaa u qaaligaa sidaa maxaa la yidhahdaa cid waliba u jeceshahay cid waliba maxaa la yidhahdaa u joogto piisosyadii adduunka oo dhan ay ugu dhan yihiin sidaa muhiimka ugu ah halka dunida kaga yaallo ayuu inaga ilaahay inoo sii haybad marka waxaan u baahannahay inaan waddankeena jeclaano oon maxaa la yidhahdaa saan iskugu duubnaano oon waddankeena deeftiisa iyo horumarkiisa aan ka shaqayno insha allah biidmillaahi kariim waanan ka baxay walaasha asalaamu calaykum dhammaantiin aad baan walaashay shicibka u salaamay dhalinyarada dalka soo dhawaadaan leeyahay qiinana doonta xaqu shay ciyaara maa qofka xaqu leeyaha doonto hana walaalaha reer jabuuti gacmaha ay isqabsadaan siday horumar u gaadhaan sanka moodaana maanta ay uga tallaabsadaan haddii kale shan sannadood oo kale oo nolol xumaa ayaa dib loo geli doonaa marka waxa weeyaan saynabe aadna walaala aad baan ku salaamayaa daadiyaasha barnaamij baan u salaama shicib ay daawanaya dhammaantoodna aad baan u salaamayaa waad mahadsantihiin walaashay habeen wanaagsan habeenku aynii wacnaado hun maasha allah ana aad iyo aad baan inagu mahad celinayaa anoo magacayga gaarka ku hadlaya iyo magaca bahda sahan t v aad iyo aad iyo magaca qurbajoogtoo dhan anigoo ku hadlaya aad iyo aad baan walaalahay samiro jaamac iyo deeqa ciise
أدبني نوم هاد علمي أسد برنامج كي يقصو قيب قشان وقت جينا شرفت لقيمية قايها لعادي سيسان كلمتها قروح ضبضنا التي بي سين أدد كإسكو الدوبني دا يحقا ودير الكينة النقدان يوضاك إنو نقود في لن يهي يحقوق دينا إن عن دوننا يهو يدا كلمتها قروح ضبضنا عدو فدسي سميراي هو يدا رير جبوتين يهو يدا كرتين لي وحوال بقبسان كرتين اتهاي عادي إسكو الدوبنا دان مركا كلمتها قروح ضبضنا عيان برنامج كينا قصو حرنا أنا هو مقع يجار كاكو هاللي مقع بعد سهل تي في أدبني نيجي مهد علينيا وحن إن الله هاي ساي اللي بتجليه يسارك دمبوح يسالت الضباط كدم بي برنامج عصب يمكان كان سهل تي في أي ندبو كل من هذه لا أما ندينه سهله إنتنا بقتنا أنود عينه إنت دمتنا أنود عينه إنت نورنا وحن لنا هاي ورورا الهاي ورد جوتواتي جوت وامدة إن ديفيزيبل بيقول جد هاد سيد أحمد ديني نور شجرة جوتي إن غاء aan isku duubnaano aan wada meel qura hada qureen wada leenahay dan gaar dan dan mideen wada leenahay danta gaarka inta la iska dhaafo danta guud ha loo wada kaco wada keenu dib xoreysano bibla deesan republic baan leeyahay no o second mandat baan leeyahay oo ku qanacsanahay ismaaciil umar mamatelo mana uma qalmo marshanaad inuu meesha soo fariisto was shame on him baan leeyahay anigu waa ceeb iyo fashilad u fashilmay ayuu dib meesha isku soo sharaxaya waa mabdaeega xarbaan u ahay fikradeeda anoo cidna caybeeneen ilaahay aqliga sariin ku siiyay ayaan wax ku dooran karaa marka waxaan leeyahay gibigeygaba noo seeke moonda sayo wabillahi tawfiq iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat iyo xiisada wiiga dambeeya barnaamij cusub ayaan dib isku kulmanaa walaalahayna aad iyo aad baan iniga mahadcelinaya deeqa iyo samira السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنها مش كنا سوق لنا نودي إن شاء الله ومدبك له أيوه حقيقه قيه يعني مرت أيوه حقيقه قيه يدو ماليو وغضن مطلوبه goob walba iyo goob kastaba ku xidhna u telefishinka caalamiga ee Sahan TV uguna kaalay warar ku fan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV.